من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. فيقول سبحانه وتعالى: ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون. يسألونك عن الأهلة، قل هي مواقيت للناس والحج، وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها، ولكن البر من اتقى، وأتوا البيوت من أبوابها، واتقوا الله لعلكم تفلحون. درسي نعاوى وحوك بالأبنية آيات بقل هي سديت سديدات هي سورة البقرة. ولا تأكلوا، قال الله: ولا تأكلوها عننا أموالكم حوليهنها عننا بينكم لحدينا بالباطل حق دراك عننا، وتدلوا ولا تدلوا حوقيننا بها حوله وهرارعننا إلى الحكام كوا قرصورياشة قرقالة أو بيننا لتأكلوا سياد وعمتان ترتيب فريقا قيب أما قبل أو من أموال الناس سيدتك حوله هذا كمية سيدتك حوله هذا قيب كمية عدو عمتان كوا قرصورياشة قرقالة حوله هرارعننا أو بيننا بالاسم الذنب سي عدو عنسان، والحال انتم انكم تعلمون ادوكتين اني ذنب. اياتي هوري وكيل لغا سوورمي صوم كا لغا سوورمي هلكنا وا دقاله حوله يو كدي بغداش يدنا وحا ايمان دونا ايات في حج كا سوورمي يعني احكام في حج ايا لغد جلي دونا marka taqaliiba walaal waxa la kala dhex galiyay laba laba rukni oo arkaanta islaamka kamid hajka iyo macnaa wax weeyaan soomka la kala dhex galiyay ahmiyadda uu dhaqaaluhu leeyahay iyo qorsheyntiisa iyo mabaadiida ku saabsan ahmiyadda leedaa laga qaadanay wax talan inay tahay oo si fudud qorsheyaal inta la isaga dejisto diinta laga hoos dhigo أيضاً مكر سبحانه وتعالى وكله حولها ضدك حوله إنها عننا دحدنا أموالكم وأموالكم وحلقونا مسلمين تيو قاركين قارك كل حوله فيوسا حق درك عنه سيدا سامعنا حلقونا حق درد وحي نقونيزا حولها مسلم كهذا وشي أن شرعي قبنينينكو قادر وحق درر رالي باكون غادر haddii aad raalli isagoon raalli ahayn ka qaadato naftiisu aysan ogolayn xaq horena aadan ugu lahaynoo ama dayn aad ku leedahay aysan ahayn ama zake lagu lahaa aysan ahaynoo naftiisu aynan raalli ku ahaynoo saa kaga qaadatay waa xaram xaq darro wey. Waxaa kaloo xaq darra magaca dantaadu ku magacow. Waxaa kaloo iyadana xaq darraa haddii uu raalli kaaga yahay laakiin wejigaad ku qaadatay uusan sharciga ogolayn mawjida مثلا واحد كيبيسي خمرة كيبيسي قاد بات كيبيسي اما سيجار بات كيبيسي خنزير يا ضفار بات كيبيسي فرالي بكويا ويستغار مع ذلك حولي سكوما بنانا حق دراتكو قادة سي صدر رديد النبي صلى الله عليه وسلم وحو حرمي او ريبي مهر البغي وحلوان الكاهن ميتك معناه وحف الفلا اما كتاب تفير فيريا ولا دنسو حربا وحا اي قاتان اي كو قاتان شقدا ايضا نبي قوار ربي صلوات الله وسلم واحا رمي ناك الزاني يدى او وحا اي قاتان نبي قوار ربي صلوات الله وسلم الى اخير مركز سيدا سويا رالي هكا اقا هذا شرعي قاتي ذي رديه سوحام انفعي رديه سوحا لا اعتبارنا يا ويحي شرعي قوقل سيدا سويا مركز حق در رحي لينا كعلنا فاسو رب الله سبحانه وتعالى وتدلو بها إلى الحكام قادوك مركا لوغعنا حق درد ميت كمدا الله تلمابيو إنا قليها قر قادا أما قر صورة ياشا ليا قليها إيا محاكمت إنا نأدو وأدو قيسو مركاتي يبين إيا إنتاد فوتشري يفالس أسميسة
inaad ama dhaarba aada macnaha wax way ula qasatid xoolaha inaad markaa sidaa ku qaadato si xaakimku uu kuugu gooyo oo uu kaaga reebo ruuxan ku daba socdo. xukaamta ha ka dhiganina iyo maxaakimta mid aad yacni xoolihiinna sababkii aad ku cuni lahaad ka dhigataa. taas macnaheedu waxa weeye haddii maxkamaddu ay go-aan gaadho oo inta markhaati been ah ama dhaar been ku salaysan intan ay mariso iyadu ilaa wixii u muuqdan bay markaa wax ku xukumi ay xukum qaadato, qaadiga ama xaakimka xukumkiisu sharciga waxba kama bedelo. macnaha waxa weeyaan haddii aad intaad wax farsamayso ood wax isku gunguradood been samayso sidaa wax lagugu xukumo maaha in maxkamaddu wax kugu xalaalayn karto ama xaaraam ama wax xalaala ay xarimi karayso ma aha. sidaasi waa sida raajixa ah axaadiista nebigaana ku tusaysa salawaatu llahi wasalaamu calayhi. xadiidkii yani qaarkiin inaad waad iisoo imaanaysaan idinkoo ishaysta buu nabigu salawatu llahi xadiid ku leeyay salawatu llahi wasalaamu calayh. qaarkiinna qaarka kaleeto wuu ka aftahansan yahay oo xujada sheegashadeeda iyo dooda waa kaga fiicay inaan marka doodaa iyo xujadaa intaan fiiriya aanu xukumaa laga yaabaa ninkii marka xagga walaalkii aanu xukumow waxaad ogaataa qayb naaran kuu gooyay buu nabigu salawatullahi wasalaamu calayh. waxaan kuu xukumay waa qayb naara, marka maxkamad baa iisoo goysay iyo dowlad baa iisoo xukuntay, walow dowladdaasi maxkamaddaasi mid islaamiga ha noqotee waxba kama bedel sharciga islaamiga macna saasu. marka xoolihiinna ha u geynina qolyahaas, xoolaha dadka idinkoo doonaya inaad ku goosataan saas macnaha. walaa ta'kuluhaa cunina amwaalakum xoolihiinna ha cunina, baynakum dhexdiinna ahaaday bilbaatili xaqdarra ha ku cunina, sharcigu si uusan ogolayn ha ku cunina. laa yaxillu maalu mri'in muslimin ilaa can tiibi nafsin, ruux muslim xoolihii ma bannaana ilaa naftiisu inay dhib ku tahay oo macnaha ogol yahay mooyaane. ogolaanshahana waxaan idhi waa inuu sharcigu hortii ogolaaday. wa tudluu walaa tudluu ha raaricina idlaaga waxaa la yidhi bimacna alirsaal, asalkiisana waxaa loo isticmaalaa wadaanta marka ceelka lagu sii daayo ayaa la yidhahdaa adlaa dalwahu, doontiis macnaha wadaantiisii buu raariciyey saasaa la yidhahdaa asal. marka wa tudluu walaa tudluu ha raaricninoo ha u geynina bihaa xoolihii ila alxukaami, qolyaha garqaada ee maxaakimta iyo qudaadda ah kuwa ha u geynina. lita'kuluu si aad u cuntaan darteed fariiqan gabal oo min amwaali innaasi xoolaha dadka ka mid a bilismi dembi si aad ugu cuntaan, yacni idinkoo u badheedhaya xoolaha dadka inaad goosataan oo maxkamaddu idin goyso darteed idinkoo raba ha u geynina. walxaal antum idinkuu taclamuuna aad ogtiin arrinkaa isaga oo xaaraam inuu idinka yahay uusan iin bannaanayn xaqdarro xoolaha dadka ha ku cunina buu alla leeyahay subxaana wa tacala. yas'aluunaka can ilahillati qul hiya mawaaqiitu linnaas, marka waxaa soo gelaya xaqdaradaasoo dhan yacni ribadii baa soo gelaysa, waxaa soo gelaysa bakshiishkii iyo laaluushkii baa soo gelaya, boobkii baa soo gelaya, tuugnimadii baa soo gelaya, bililiqadii baa soo gelaysa, waxaasoo dhan macnaha wax weeyaan xaqdarro wey macna baabilkaasi soo gelaya. halkan waxaa laga gudagalay axkaamtii xajka ilaa darsiga caawa gabagabadiisa lagu dhawaado ilaa darsiga habeen dambe insha allahu tacaala yacni axkaamta xajka qaybo ka mid a ayaan ku jiri doonaa. yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan nebiow can ilahillati bilaha ayay ku weydiinayaan, bisha dhalanaysa iyadoo sida qaansada oo kaleeta a dhalanaysa ayay kaa warsanayaan. qul waxaad tidhahdaa hiya bishii bilihii mawaaqiitu waqti bay linnaasi dadka u yihiin, waa waqti dadkay waqti u yihiin, walxaji xajkana waqti bay u yihiin, dadka iyo xajka ayay waqti u yihiino yacni waxa weeyaan wax ku qorshaysta. walaysa ma uusan ahaanin albiru wanaagu ma aha bian ta'tuu inaad timaadaan albuyuuta guryaha min duhuurihaa inaad dhabarka ka soo gashaan, guryaha inaad gadaal kaga timaadaan biriga ilaahi subxaanahu wa tacaala agtiisa wax ka ma ah, walaakina albira baariguse man ittaqaa waa cidda alla ka cabsa, cid ilaahay raaca jidkiisa kaasaa baariga la yidhahda. waatuu imaada albuyuuta guryaha wax imaado min abwaabiha albaabadeeda ka soo gala, wattaqu llaha alla ka cabsada taasaa laydinka rabaay lacallakum tuflixuuna si aad u liibantaan. waxay aayaddu kusoo degtay baa laleeyahay nebigaa la warsaday salawaatu llahi wasalaamu calayh, nebi oo belbilaha nooga waran, ahillada waa jamcu hilaal
hilaalka waxaa la yidhahdaa bishu markay dhalato wayna weli dayax noqonin ayaa hilaal la yidhahda. Marka bilahaasaa nebiga laga warsaday markay bilaabanayso bishuna, yaani sida qaansadoo kale u godanta, kadib markay muddo joogto gabagaboobaysana iyadana meeshii bay ku noqon, bal looga waran baa leh nebiga ilaahay maxay tahay daahirada iyada ah. Nebigu ilaahay subxaana wa tacala marka aayaduna soo dejiyay, ma yahuud baa nebiga weydiisay mise muslimiin baa weydiiyey? Labadaba waxa weeyaan riwaayad jira wey, riwaayad macnaha waxa weeyaan mufasiriinta ay soo aruuriyaan. Nebiga waa la weydiiyey aayaddana marka lagaga jawaabay, marka jawaabta la siiyey waxa weeye, ma aha in la yidhi bishanta taqaansada ee iswareejinaysaa ee haddana buuxsamaysa haddana dib meesheedii hore ugu noqonaysaa sidaa iyo sidaa iyo sidaas weeyaanoo ka samaysan tahay laba dhin oo miday weydiiyeena, laakiin waxaa loogu jawaabay xikmadda iyo maslaxada ku jirta middaa inaad weydiisaan baan la fiicnaan yaa fiicnaan lahayd baa meesha ku jirta, middaa inaad dhankaa su-aasha u jeedisaan taasaa dan idinku jirta, laakiin bishan waxay ka samaysan tahay iyo waxay kolba saa la noqonayso waxay idin yaalla macnaha ama faa'iido weyn idinku jirta ogaansheeda ma aha, saasaa macnaha meesha ku jirta. Maslaxada ku jirta bisha waxa weeye ilaahay u yeelay subxaana wa tacaala dadka ayay waqti u tahay iyo xajka, macnaha dadka cibaadaadkooda bisha ayaa waqti looga dhigay, bilah soonkii baa ku xidhan oo xajkii baa ku xidhan oo zakadii baa ku xidhan acmaashii baa ku xidhan, ma argeysa, waxaa ku xidhan mucaamalaadkoodii iyo noloshoodii baa ku xidhan. Waa jadwalka ilaahay subxaana wa tacaala uu ku qorsheeyey tacaamulka dadka lagu qorsheeyey, yacni waxaa soo gelaya oo macnaha waxa weeyaan imaanaya kafaarooyinka oo kaleeto, markaad kafaaro gudayso waqti baa lagu xadidaa, waxaa soo gelaya matalan waqtigii xajka sidan hadda sheegno oo kaleeto, mucaamalaadka ibni aadamka, haweenka iyo ciddadoodii, uurkii, ma ujeedaa, waxyaalihii la kala kiraysanayey, ballamihii la gelayey, kulli waxaasoo dhan macnaha waxa weeyaan ayaa soo gelay. Nolosha dhanba waxa weeye waa qorshe ilaahay idiin qorsheeyeyo, jadwalkaasay macnaha ku kala socotaayo tacaamulkiinnii iyo cibaadaadkiinnii baa labaduba xikmadda loo dejiyey ay tahay inaad ku garataan macnaha litaclamuu cadada siniina walxisaaba oo kale tala macnaha lamid, yaani ilaahay wuxuu saa u yeelay inaad xisaabta garataan, sanadahana aad garataan macnaha, inaad sanadahana garataan xisaabtana aad ku garataan, xikmaddaa weyn baa marka ku jirtu rabbi ku yidhi subxaana wa tacaala. Kadib baa haddana waxaa laga jawaabay arrin ay rumaysnaayeen nimanka ansaarta la yidhahdee reer madiina, ayaa waxaa la leeyahay waxay samayn jireen markay xajka aadaan oo soo gutaan oo guryahooda ay ku soo laabtaan, yaa waxaa caado u ahayd oo ay rumaysnaayeen in haddii ay ku soo noqdaan, hadday gurigii markay ku soo laabtaan iridda inayna ka soo gelin guriga gadaal gadaal in lagaga yimaado, caadaadku marka horey bilaabanayaan wax un baa keena, laakiin gadaal dambe xataa macnihii keena waa la halmaamaa, bulshada xataa waa halmaanta, caadada keliya taasoo ah caada noocaasoo wax keena xataa aan la garanaynin oo weynaatay bay lahaan jireen. markaasaa ilaahay subxaana wa tacaala caadadii iyada ahayd yidhi iska dhaafa guryaha ka soo gala aayad iridda kaga imaadee, laakiin guri gadaal lagaga yimaado oo yaani dib inta laga soo galo meeshaas laga duleeshado oo halkaa laga soo galay, macno weyn ma laha. Biri iyo taqwo iyo wanaag haddaad rabtaan iyo camal saalix oo ilaahay ku dhawaataan waa taqwo. ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idin amray inaad la timaadaan, wuxuu idinka reebay inaad ka reebsantaan, taasaa la idinka rabaa mooyaane, laakiin guri gadaal laga soo galay macno weyn ma keenin, guryihiinna aayad iriddaa idiin saalane iriddiinna aayada ka soo galay way maxay. yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan nebigo canil ahillati, bilihii dhalanayay bay ku weydiinayaan. qul, waxaa tidhahdaa hiya iyadu mawaaqiitu waqti bay linnaasi dadka utah, waa waqti dadka iyo walxaji xajkii bay waqti utah, linnaasi walilxaji dadkii mucaamalaadkoodii iyo wax tacaamulkoodii bay u tahay waqti, xajkoodiina waqti bay utah. walaysa albiru, wanaaggu ma aha laydinka doonayaay, bian ta'tuu inaad timaadaan albuyuuta guryihii, min duhuuriha xaggooda dambe inaad ka soo gashaan, wanaagga ilaahay idiin diray kaama, wanaagna lama dhaho kaasi, walaakina albira baariguse, ruuxa baariga ee birigii la rabay la yimidi, man ittaqaa waa cidda alla ka cabsata subxaana wa tacaala, oo wuxuu ka rabayna ka hadha meeshuu u dirayna u dirsada kaasaa la yidhahda. wa'tuu albuyuuta, guryaha imaada, min abwaabiha, albaabadeeda ka soo gala, albaabada kaga imaada oo
waxba duleelka gadaal aad ka duleelinaysaan iska daaya macno weyn ma leh. Wattaqu llaha, alle ka cabsada, lacallakum tuflixuuna, si aad u liibaantaan. yacni liibaantu waxay ku jirtaa rabbi, liibaanta waxaa la yidhaahdaa waxaad ka cabsanaysana inaad ka badbaado, waxaad yididiilanaysayna inaad gaadho, taasaa la yidhahda macna, yacni waa liibaan. liibaantaas marka waxaad ku gaadhi kartaan waa taqwada rabbi subxaanahu wa tacaala, oo diintiisood qaadataana, taasaa macnaha waxa weye aad ku gaadhi kartaa. marka taa raadiya, laakiin gurii dabada laga soo galay macno ma leh wey macnaha. wa qaatilu, macnaha sidii jihadii hadda markaynu soo maraynay, macnaha waxa weye qiblada markii laga hadlayay waa kii lagu yidhi yacni laysa albirra an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi waalmaqribi, inaad ama qorax udhac ujeesataan ama qorax ka soo bax, macno weyn ma keenaysaa lagu yidhi. marka waxa weeyaan meel un aad iskaga dhagto caado weynaatay aad iskaga qallabtahay waxaasi wax maa diin waxaa la yidhahdaa oo rabbi loogu dhawaadaay waa wax sharcigiisa ku yaallo, sharcigiisa waxa ku yaalloo kitaabka ku yaalla ama sunno nebi oo nebiga salawatullah wasalaamu caleyhi laga soo gaadhay, kaasaa rabbi loogu dhawaadaa. laakiin labadaa waxaan lagu haynin, ruuxii alle ugu dhawaadaayo waxa weeyaan waa bidco weyn, bidcadaasina waxa weeyaan birri ma ah, birriga la rabaay kaamaa ama caado iyo adigu awowye ka soo gaadh, ama macnaha waxa weeye mid culimo isku sheegayaba ha kuu sheego salhaana isku lugoyni. wattaqu llaha lacallakum tuflixuuna, meelo kale inoogu imaan doontaa liibaanta kulligeed inay ilaahay taqwadiisa ku jirto. waxaa loo deliishadaa aayadda walxajidaa, waxaa deliishada culimmada qaarka qaba in bilaha oo dhan la xajin karo, bilaha oo dhan in xajka la xarman karo, oo ayna ku koobnayn saddexda bilood ee shuwaal iyo dulqacda iyo dulxija, bilaha ka horreeya xataa sanadka waqtigaa doonto in yacni la xarman karo xajka oo la xidhan karo, culimada qayb qabta ayaa deliishanay. maxaa yeelay bilihii oo dhan baa waxaa la yidhi walxaji, saasuu macnaha wax way u deliishanayaan. laakiin waa istidlaal aanu imaan doono insha allahu tacala in laga xoog badan yahay. waqaatiluu fii sabiili illaahi aladiina yuqaatiluunakum walaa tactaduu ina allaha laa yuxibu almuctadiin. markii xajka wax yar laga taabtay oo bilihii laga warramay, waxoogaa caadadaasna la radiyey oo meesha laga saaray, ayaa hadda jihaadkii laga hadlayaa. aayaadkan waa qayb iyaguna jihaadkii bay ku saabsan yihiin, xajkii baa mar labaad dib loogu laaban doonaa. marka waqaatiluu, dagaalama, taasi macnaha waxay ku tusaysaa ayadana inay qayb weyn ka tahay qaybta difaaca la yidhaahdo ama jihaadka la yidhahdo ama xarbiga la yidhahdo, diinta islaamka qayb weyn oo ka mid ah. bal culimmadu waxay yidhaahdaan waa rukniga lixaad ee arkaanta islaamka ka mid, shanta xadiidka nabigu sheegay ka lixeeya waa jihaad ka yidhahda. saasaad marka garanaysaa inuu islaamku shumuuliye leeyah, cibaadaadkiisa iyo dawladdiisu iyo dhaqaalihiisu ma kala baxsana, waa isku dhex jiraan. sidaas way macnay, macnaha aan fahannay maaha oo qayb la yidhahdo cibaadaad uun islaamkii aan ku soo ururinay macno qur-aanku si toos uga hor imaanaya wey, iyo xadiidka nabigu sal alay slam. waqaatiluu, dagaalama, fii sabiili illahi, jidka ilaahay ku dagaalama, alladiina, kuwii la dagaalama, yuqaatiluunakum, idinla dagaalamay, kuwa idinla dagaalami kara ee dagaalka geli kara la dagaalama, walaa tactaduu, ha xadgudbina, oo kuwa aan dagaal geli karin halaynina, ina allaha alle laa yuxibu, ma jecle almuctadiina, kuwa xadgudbi, intaad dagaal ku jirtaan xadgudubka iska ilaali. waqtuluuhum, laaya gaaladi, xaysu meeshii saqiftumuuhum aad ka heshaanba, waqtigaad isheshaan iyo meeshaad ku aragtaanba, laaya buu rabbi leeyah subxaana wa tacaala. wa akhrijuuhum bixiya min xaysu meeshii akhrajuukum, ay idinka saareen meeshii ay idinka caydhiyeen oo maka ah, makadii ay idinka caydhiyeen oo idinka saareenna intaad ugu tagtaan ka bixiya, ha ka qaxeen. waalfitnatu, fitnada oo diinta dadka laga fitneeyo iyo gaalnimada ay ku sugan yihiin ayaa ashaddu daran min alqatli, dilka, dilku waaba dhibe, maxaa dadka loo amrayaa loo laynayaa, fitnada iyo shirkigaa ka weyn oo ka daran. walaa tuqaatiluuhum, ha la dagaalamina, cinda almasjidi, masaajidka agtiisa ha kula dagaalamina, masaajidkii alxaraami ee xurmadana, haddii meeshaasi arrinku uu noqdo meeshaa dagaal ha kula gelina, xataa yuqaatiluukum, ilaa idinla dagaalamaan fiihi, dhexdiisa ilaa idinkula dagaalamaan, hadday masaajidka dhexdiisa idinkula dagaalamaan iyo xaram kula dagaalama, xadiidkan laakiin ayna idinku bilaabin, ha ku bilaabina. fa in qaataluukum, hadday idinla dagaalamaan, faqtuluuhum, laaya, kadalika, sidaasuu jazaa'u alkaafiriina, gaalada abaalkoodu yahay. fa in intahaw, haddii ay hadhaan oo gaalnimadii ka hadhaan oo isla ay islaamaan,
ama jizye ay ogolaadaan faina allaha alle kafuurun waa midkii dembi dhaafa raximun oo naxariistow markaa ka daayi wey macnaha dayaal wa qaatiluuhum la dagaalama xataa laa takuuna ilaa aan laga helin fitnatun wax shirki ah gaalnimo ama dad muslimiin oo diintooda laga fitneeyo ilaa laga waayo la dagaalamo rabbilahi subxana wa tacala oo wayakuuna ilaa uuga ahaado addiinu diinka iyo dhaqanku ilaa uuga ahaado lillaahi ilaahay keliya diinta rabbi ilaa ay ka sara marto diimaha kale iyo dhaqamada kale ku wada fa in intahow haddii ay hadhaan oy gaalnimadii ka hadhaan ama ay ogolaadaan inay jizye bixiyaan falaa cudwaana waxa guduba ma jiro ilaa cala aalimiina aalimiinta dushooda mooyaane markaa dulmigu waa ka hadheen xadgudubka ka daaweeya macna aayadda hore waqaatiluu fii sabiili illaahi aladiina yuqaatiluunakum walaa tactaduu in allaha laa yuxibu lmuctadiin waxaa la leeyahay horta jihaadka ama qitaalka sharciga ah ee diinta islaamku ay jirin maraxil badan buu soo maray marxaladii hore wuxuu ahaa ma banaani in la dagaalamo facfu canhum wasfax waa nagi soo maray ma banaani muslimiinta waxaa la yidhi yaani waxa weeyaan cibaadaysta oo ilaahay subxaanah wa tacaala u dhawaado tarbiyadii nafsigaa baa loo diray jihaadka iyo dagaalkan iska daayle waa intay maka joogeen maka markay joogeen markay madiine tageen ayaa markaa kadib loo ogolaaday in ay dagaalami karaan oo wax sicrin karaan aayaddii marka ugu horreysay loogu ogolaaday weeyaan bay leeyihiin mufasiriinta qayb ka mid a aayaddan waqaatiluu fii sabiili illaahi aladiina yuqaatiluuna qolana waxay leeyihiin maye aayad kalaa ka horreysa loogu ogolaadayo udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu wa ina allaha calaa nasrihim laqadiir aayaddaasaa macnaha loogu ogolaaday yacni waxaa loo idmay kuwa yacni lala dagaalamayo in ay isdifaacaan oy dagaalamaan baa loo ogolaaday dulmiga lagu sameeyey dadka in la dulmiyey dadka marka ilaahay subxaana wa tacaala aayadda wuxuu leeyahay la dagaalamo jidka ilaahay ku dagaalamo macnaha waxa weeyaan waxaad u dagaalantaan fii sabiili illah waxaa laga wadaa liiclaa'i kelimati illah wadaniye iyo ma ujeedaa yacni qabiil iyo waxaasoo dhan meesha yaysan soo gelin ha noqoto liiclaa'i kelimati illah ama xanaaq iyo ciil ku qabtay ama macnaha xamiye iyo masayr iyo macnaha ficillo kugu dhalatay ama ma ahe ha lagu sheegsheego kullu daalika meeshaa ka baxa waxayaguna soo gelaya yacni wax la yidhaahdo wadaniya wadaniyihii islaamku waa kala gedisan yihi waddanka islaamku waa ictibaariyaa laakiin wadaniyada iyo islaamka jihaadka sharciga waxay ku kala gedisan yihiin jihaadka sharcigaa wuxuu ku socdaa mabda' buu xambaarsan yahay mabda'aana waddan ma lah meel alla meeshii ay gaadhaanba waa ka sii soconayaa waa sii fidaya waa la sii wadaya wadaniyadu laakiin waa buqca yar oo ruuxaasii rumaysan yahay ayadaa hadduu ku guulaysto wabillahi tawfiiq intaasaa ugu dambaysay barnaamijkiisa marka waxa weye farqun bayna alwataniya oo maanta macruufa iyo islaamka macnaha waxa weye maqaasidu jihaadka leh marka dagaalamaa la leeyahay jidka ilahay ku dagaalama ilahay dartii u dagaalama kuwa idinla dagaalamaya la dagaalama hana xadgudbina bu rabbilahi subxana wa tacala aayadda marka culimada qeyb ka mida waxay leeyihin mufasiriinta waa mansuukha waa mansuukha waxay noqonaysaaba la leeyahay markay noqoto macnaha yacni aayadda lagu fasiro kuwa idinla dagaalamaya dagaalka idinku bilaabaya uun la dagaalama oo macnaha waxay noqonaysaa jidka ilaahay ku dagaalama waxaadna la dagaalantaan uun kuwa idinla dagaalamaya ee colaadda idin haya qolada ama nabadgelyada aad dhigateen ama dagaalba hadda aan idinku haynin iska dhaafa sidaa marka la yidhahda aayaddu waa mansuukh oo waxaa nasakhaya aayadda ah oo qaatilu lmushrikiina kaafa say u idil yihiin ba la dagaalama say u idil yihiin la dagaalama aayaddaasa macnaha nasakhaysay leeyihin macno kalaa jira culimada qaar ka mid oo marayaa jira aayaddu waa muxkamay leeyihin xukumkeedu weli waa joogaa ee mansuukh ma waxay marinayaan iyaguna alladiina yuqaatiluunakum baa waxay ka dhigayaan kuwa dagaalami kara kuwa dagaalami kara oo macnaha waxay noqonaysaa dadka hubka qaadi kara ee goobta tegi kara ee dagaal geli kara kuwa uun la dagaalama kuwa aan dagaalami karin sida caruurta iyo haweenka iyo ruhbaanta iskaga jira sawmacaadkooda iyo kanaa'ista iskaga cibaadaysanaya iyo odayga iyo duqda weynaata ee ra'yi iyo dhaqaalo iyo awood midna aan meesha ku biirin karin kuwa iyaga abaa macnaha loola jeedaa ayaga ha laynina
laakiin inta hub qaadi kartee dagaalami karta la dagaalama. macnaha haddii aayadda lagu fasiro waa saxiix weeye, waana muxkamay noqonaysaa xukunkeedu baatil mansuukh maah. sidaana mufasiriinta qaar ka mid a maray alladiina yuqaatiluunakum, kolba macnaha aada ku fasirto ayay noqonaysaa macnaha. haddaad tidhahdo kuwa hubka qaadi kare dagaalami karana, waxay noqonaysaa aayadda xukunkeeda inuu busbat noqdo, oo kuwa aydaan markaa layleyni waa kuwa aan hubka qaadi karin dagaalami karin. axaadiis fara badan oo nabiga ka sugan baana diidaysa dadka noocaasa in la laaga. haddaad tidhahdo kuwa idinla dagaalsan ee cadaawadda aad isu haystaan kuwa uu la dagaalamana mansuukhay noqonaysaayoo gaaladoo dhan la wada dagaalama aayadda odhanaysaa nasakday markaa macnaha. walaa tactaduu ina allaha laa yuxibu almuctadiina, ictidaagaasi waxa weeye labadii tafsiir buu u kala noqonaya. haddaad tidhaahdo dadka hubka qaadi kara uun la dagaalamay macnihiisii hore aad ku fasirto, ictidaagu marka waxay noqonaysaa kuwa aan hubka qaadi karin ood macnaha waxa weeyaan aad laysaan, sida macnaha kuwaan hadda sheegayna caruurtii iyo haweenkii iyo kuwii la socday. haddii aad aayadda ku fasirto kuwa cadaawaddu idinka dhaxaysee dagaalka idiin haya kuwa uun la dagaalama haddaad tidhahdana, ictidaagu wuxuu noqonayaa kuwa aan dagaal idinka dhaxaynin ee gaalada qaybaheeda kala ah kuwaasoo lala dagaalamay noqonaysa. walaa tactaduu, labadaa macnaha waxa way tafsiir bay u kala noqonaysa. intaa kadib buu ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu camimay dagaalkooda, meel alla meeshaad ku aragtaanba la dagaalama iyo waktigaad aragtaanba, meeshay idinka saareenna ka saara. meeshay idinka saareen waxaa laga wadaa dadkii muhaajiriinta ahaa ee maka laga caydhiyey ka qaxay. shalaysta sidii ay maka idinka caydhiyeen maanta awood haddaad u hesheen ka qixiya. nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi sidaasuu yeelay markuu meesha la yidhahda maka furtay sanadkii sideedaad, gaal waa u diiday nebigu salawaatullahi wasalaamu calayh. wax islaama iyo waxay u qaysameen wax carara, sidaas wey macnaha. marka meeshay idinka bixiyeen oo maka ah halkaa ka saar oo ha ka kacaan. walfitnatu ashaddu min alqatli, waxaa lagaga jawaabayaa baa laleeyahy dagaalka ayay ku eedeeyeen nebiga salawaatullahi wasalaamu calayhi iyo saxaabadii. waxay yidhahdeen nebinimaad sheeganaysaan oo islaanimaad sheeganaysaan oo dad ilaahay naxariistiisa xambaarsan oo diin wadaad sheeganaysaan, haddana waxa weeye dadkii baad tirtiraysaan oo dhiig baad gelaysaan oo waxbaad dhamaynaysaan. maxay tahay arrinka? waxaa lagu yidhi walfitnatu ashaddu min alqatli, waxa ay ku jiraan oo gaalnimada ah iyo beyska ilaahay ee dadka u diidayaan iyo muslimiinta intay ciqaabaan oo cadaadiyaan diintooda ay ka fitnaynayaan, middaasaa dilka ay sheegsheegahayaan ka weyn, wax ka weyn bay ku jiraan. marka waa akhafu dararayn, dagaalka waxaa loo gelayaaba dararkaa iyo dhibkaa weynay ku dhex jiraan baa lagaga saaray. sidaas macnaha waxa weeye jawaab wey marka. walfitnatu ashaddu min alqatli, fitnada marka waxaa la odhan karaa waa shirkiga iyo gaalnimadii mabda'a baatili ku sugan yihin. waxaa kaloo la odhan karaa fitnadu waa muslimiinta ay diintooda ka cadaabinayaane ay ka fitnaynayaan gaalnimada ay macnaha waxa weye u celinayaan. macnidaaba macnaha waxa weye waa lagu fasiri karay. fitnada ayaa marka qatliga ka wey. marka ruuxa in la dilo oo uu dhinto ayaa macnaha dhaanta in uu diintiisa ka fitnoobo. aayaddan iyo aayad kaloo dhamaan doona ayaa daliilu insha allahu tacala. ilaahi subxaanahu watacaala markuu yidhi meel alla meeshaad aragtaan ee ku aragtaanba la dagaalama, ayaa waxaa lasoo reebay meel ka mida meelihii oo ah macnaha waxa weeye xaramka. xaramka isaga ha kula dagaalamina inay iyagu gacanqaadka idinkala horreeyaan mooyaan. hadday iyagu idinku bilaabaanse yacni la dagaalama, abaalka gaaladu noocaa weeyaan. sidaa markii la yidhahdo aayadda qaybteedaasi walaa tuqaatiluuhum cinda almasjidi alxaraami, masaajidka xurmada leh iyo xaramka dhexdiis gaalada lagulama dagaalami kara miya, mise waa lagula dagaalami kara? aayaddu waa mansuuqo qaar baana culimmada ka mid oo waxay leeyihiin markaa waa lagula dagaalami karaa oo meel walba xaytu wajadtumuuhum ama xaytu taqiftumuuhum, aayaddaasaa nasakhayso meel alla meeshaad ku aragtaanba kula dagaalama. laakiin waxaa ka fiican in la yidhaahdo aayadda qaybteedantadaasa walaa tuqaatiluuhum cinda almasjidi alxaraami xataa yuqaatiluukum, waxay khasisaysaa oo ay soo reebaysaa aayaddii meel walba kula dagaalama ahayd xukunkeedii guud qayb ka mida ayay ka soo saaraysaa oo khasisaysaa sidaa daraaddeed xaramka dhexdiisa lagulama dagaalami karo ilaa inay iyagu dagaalka bilaabaan mooyaan. sidaasaa ka fiican oo laga dhigo aayadda horena caam laga dhigo, middanna khaas laga dhigo, macnahaasaad moodaa inuu ka fiicay. waxaana macnaha xoojinay oo aayadduna muxkamay noqonaysaa, mansuuqa markaa ma noqonayso. waxaa kaloo xoojinaya xadiidka nebiga salawaatullahi wasalaamu calayh
markuu xaramka galay oo maka qabsaday nebigu salawaatu llahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi innahaa lam taxilla liaxadin qablii wainamaa uxillat lii saacatan min nahaari buu nabigu yuri salawatu llahi wasalaamu caleyh. Ruux iga horreeyey inuu dhexdeeda ku dagaalamo looma ogolaanin buu nabigu yuri salawatu llahi wasalaamu caleyh, anigana saacad maalmaha ka mida baa la ii ogolaaday inaan ku dagaalamo, kadibna xurmadeedii bay dib ugu laabatay buu nabigu yuri. Haddeed buu nabigu salawatullahi wasalaamu caleyh xadiid saxiixa ku yidhi laa tazaalu taa'ifatun min ummati, koox ummaddayda ka mida ka zuuli mayso inay xaqa ku dagaalamayso, oo nin alla ninkii khilaafaayo uusan waxba ka dhimaynin, ayaduna ilaahay subxaana uu garab istaagayo ilaa qiyaamadu ay ka timaado. Koox noocaasa la waayi maayo buu nabigeenu yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh. Marka waxa weeye jaasu fii jamiici alayaam wa fii jamiici alazminati waa mashruuc weeye, gaayadaas ilaa laga gaadho oo diinka rabbi uu ku noqdo saddanka oo dhan iyo mabaadi'duna diinta ay noqoto kitaabkiisa loo soo laabto, xaddaasu rabbi ku xidhay subxaana wa tacaala. Hadday markaa gaalnimada ka tagaan ayaga daatadooda looma jadina mabda' un baa laga saarayay, bas way markaa ka hadhow. Wa qaatiluuhum, la dagaalama fii sabiili illaahi, jidka ilaahay kula dagaalama, alla dartii ula dagaalama, alladiina kuwa la dagaalama yuqaatiluunakum idinla dagaalami kara. Oo markaa waxaa baxaya caruurtii iyo haweenkii iyo dadkii odayaasha ahaa iyo dadkii iska ilaalisani, ama alladiina kuwa la dagaalama yuqaatiluunakum idinla dagaalamaya ee dagaalkiina heeganka u ah, kuwa markaa waxaa baxaya aan idin markaa dagaalkiina diyaar u ahayn oo gaalada inteeda kala, walaa tactaduu ha xadgudbina, oo ha laynta haweenka iyo caruurta layntooda ha ku xadgudbina, waa macnihii hore, ama ha ku xadgudbina laynta aad laysaan iyo dagaal aad la gashaan kuwa aan dagaalkiina diyaarka u ahayn ee gaalada qaybaheeda kala. Inna allaha alle laa yuxibu ma jecla almuctadiina, kuwa xadgudba alla ma jecla subxaana wa tacaala. Dardaarankaa nabigeenu salawatu alayh ciidan markuu dirayo u dardaarmi jiray, xadgudubkaasi macnaha waxaa ka mid a mutlada iyo suura xumaynta. Ruuxa markaa gishoo dhagaha laga googooyo ama sanka laga gooyo suuradiisa la xumeeyaayo ma banaana sharciga. Dadka hadda aan sheegnayna nabigu salawatullahi wasalaamu caleyh waa dardaarmi jiray, aan la laynin buu odhan jiray, maxaa yeelay dadkaasi yacni dad dagaalami kara ma, allaahuma inay dagaalka soo galaan mooyaan. Haweenaydu hadday dagaalamto ma ujeeda, oo ka macnaha curyaanka u dagaalamo oo dagaalka uu ka qayb qaato oo sahaydii iyo dadkii dhaawaca qaaditaankiisa iyo barnaamijka hadday soo galaan waa la layn, ma ujeeda, waa lala dagaalami, waa dagaalamaya. Laakiin hadday meelahoodii iska joogaan oo dagaalka aysan ku jirin oo la qabto xataa yacni waxa weeyaan in la adoonsado ama macnaha laiska sidaayo wax saasoo kaleetaa mooyaane halaynina lale. Inna allaha alle laa yuxibu ma jecla almuctadiina, waqtuluuhum laaya xaysu meel alla meeshay saqiftumuuhum aad ka heshaanba, meel alla meeshaad ka heshaanba kulaayo. Waxaa khasisaysa baa nidhi aayadda dambe ee leh xaramka mooyaane, xaramka isaga hadday joogaan dagaalka ha ku bilaabina inay iyagu idin ku bilaabaan mooyaane. Wa akhrijuuhum saara, oo ka bixiya oo ka bixiya min xaysu meeshii akhrajuukum ay idinka bixiyeen oo maka ah. Waalfitnatu, gaalnimada iyo shirkiga iyo diintoo dadka laga fitneeyo oo laga hor istaago ayaa ashaddu ka daran min alqatli, dilka ka daran. Walaa tuqaatiluuhum, ha la dagaalamina cinda almasjidi, masaajidka agtiisa ha kula dagaalamina, masaajidkii alxaraami ee xurmada lahaa. Xataa yuqaatiluukum, ilaa ay idinla dagaalamaan fiihi, masaajidka dhexdiisa ilaa idinkula dagaalamaan, ayagu ina dagaalka idinku bilaabaan mooyaane. Fain qaataluukum, hadday idinla dagaalamaan oo dagaal idinku bilaabaan, faqtuluuhum, la dagaalama. Laaya kadalika, sidaasu jazaau lkaafiriina, abaalka gaaladu waa noocaas in layska difaaca maa. Fain intahow, haddii ay ka haraan oo macnaha xumaantoo dagaalkii hadday joojiyaan, faina allaha alle kafuurun, waa midkii dembi dhaafa, raxiimun, oo naxariistow. Wa qaatiluuhum, la dagaalama xataa laa takuuna, ilaa aysan ka ahaanin fitnatun, wax fitna ah dad diintooda laga fitnayo muslimiin ah, ama shirki inta laga waayey iyo kufri iyo mabda' baatila iyo dimuqraatiyada la dagaalamo way baxa. Wayakuuna, ilaa uu ka ahaado addiinu, diinku lilaahi, ilaahay uu ahaa diinka, macnaha muctaqadka ummadda iyo dhaqankooda iyo dastuurkooda, ilaa uu diinta alle ka noqdo diimaha kale oo dhan meesha ka baxaan oo taalla ay kor noqoto, ilaa heerkaa laga gaadhaya la dagaalamo. Fain intahaw, haddii ay haraan oo arrinka ay ka reebtaan ama islaanimo ay islaameen ay ku reebtoomaan,
ama jizye iyo gidir ay ogolaadaan ay ku reebsoomaan, falaa cudwaana waxa guduba ma jiro ilaa cala aalimiina kuwa aalimiinta mooyaane. Marka waxa weeye ka daaya ayaga markaasi waxa weeyaan xadgudubka ka daaya, aalim unbaa xadgudubka iskale. Marka aayadda qaybteeda walfitnatu ashaddu min alqatl waxay daliil u tahay oo ay jawaab u tahay barnaamij hadda ray ruto ay aada uga dhawaajiyaan oo islaamka ay ku tilmaamaan waxshiya wax la yidhaahdo dugaagnimo. Jihaadkan iyo dagaalkan iyo macnaha weerarkan kadaata waa wax waxshiya. Sidaa daraaddeed qaybo badan oo muslimiinta ka mid a bal mufakiriin isku sheegay ayaa intay fikraddaa qaateen baa waxay yidhahdeen islaamka asalkiisaba waa difaac, difaac mooyaane hujuum maba lahaba, wixii soo wararo miska difaaca waa fikrada reer galbeed taxaggiisa ka timid. Sidiisaba dagaalku ma aha looguma talagelin in nufuus la bixiyo, maqsad ka weyn maaha. Maqsadkaasi waa wasiilo daruuro uun meesha yacni waxa weeyaan martay weeyaan, laakiin maqsadku waxa weeye khalqigan ilaahay gayrkii caabudaya in la badbaadiyo. Ayaga lafahooda dartood baa loola dagaalamaya, maslaxadooda darteed baa loola dagaalamaya, ee laakiin in iyaga in la burburiyo ama naftoodaba loo qoonsado taasi waxa weeyaan un way ka fursan weyday mooyaane. haba yaraatee maqsadku ma aha, maqsadku addoommadoo rabbigood lagu xidhan weeye kuwa tiftoy ishortaagta middaas iyo mabda'ana waxa weeye waa in la burburiyo. Sidaas daraaddeed baa rabbi subxaanahu watacaala jihaadka u jideeyey kiisa macnaha waxa weye hujuumka, amaa ka dafciga cid walba. ashahru alxaraamu bishahri alxaraami walxurumaatu qisaas faman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimidli ma ctadaa calaykum wattaquu allaha waclamuu ana allaha maca almuttaqiin. ashahru alxaraamu bisha xurmadani, bishahri alxaraami bisha xurmadani bay u dhigan tahay, yacni muqaabilun bishahri alxaraami bisha xurmadale mid u dhiganta wey, bilaa xurmadale waa isu dhigmaan. waalxurumaatu kuwa xurmada leh ee la xurmeeyeyna qisaasun waa kuwa laisu guda wey ama kuwa isu dhigma oo isku mida wey. faman ictadaa ciddii xadgudubta calaykum dushiina idinku xadgudubta factaduu ku xadgudba calayhi dushiisa bimidli maa ctadaa intuu idinku xadgudbay oo kale calaykum dushiina xadgudubku idinku sameeyey oo kaleta ku xadgudba. wattaquu allaha allana ka cabsada oo waclamu waxaad ogaataan ana allaha alle maca almuttaqiina kuwa ka cabsada inuu la jiro. aw kala taagay aayaddani waxaa la leeyahay laba macnoba waa kusoo degtay bay leeyahy. waxaa la leeyahay waxay soo degtay sulxi xudaybiya, heshiiskii la magacbaxay heshiiskii xudaybiya wuxuu ahaa nabigeena salawaatullahi wasalaamu calayhi sanadkii lixaad ayuu cumradda maxayuu aaday cumr u baxay. markuu maka agteeda tegay isagoon dagaal u soconin, makana weli waxaa haysta nimankii quraysheed odayaashii baa jooga, ayaa nebigu salawaatullahi wasalaamu calayh ayuu u xidiray. waxaa ka wareeray quraysh baa ka warheeshay, go-aan marka waxay ku qaateen inay nebiga u diidaan salawaatullahi wasalaamu calayh inuusan inuu macnaha waxa weeyaan uu cumradiisa dhamaystirto beytka inuu soo galay inay u diidaan bay go-aan ku gaareen. bal qaarkood baa waxay isku dayeen inay nebiga iyo saxaabada ay dagaal macnaha la galaan oo ilaayaan bay isku dayeen. hadalka macnaha waxa weeye murtidiisu xadiidku waa dheer yahay. nebiga salawaatullahi wasalaamu calayhi iyo saxaabadiisa markii loo diiday inay cumraystaan ayaa markaa kadib nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi wuxuu faray saxaabada in ay xiirtaan xoolahay wadeenna gowracaan. markaa kadibna nebigu dib uu usoo laabtay heshiiskiiba ku galay. heshiiska bunuuddiisa waxaa ka mid ahaa in sanadka soo socday sanadka toddobaad ah in nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi uu soo cumraysto oo cumratulqadaa cumrada la magac baxday yuu nebigu cumraystay salawaatullahi wasalaamu calayh. heshiis toban sano oo dagaal la-aanana waa la kala saxiixday oo meeshaasaa lagu gaaray. qaybihii kale heshiiskana qaybaha xadiidku ku soo arooray weeye muhimmaddu laakiin waxa weeyaan nebigu waa laabtay salawaatullahi wasalaamu calayh. laabashada markuu laabtay buu nebigu haddana wuxuu soo cumraystay bishaasi marka waxay ahayd bilaha xurmadana bay ka mid ahaydo dulqacdiga bilxurmana bay ahayd bisha xurmada leh. haddana sanadkii dambe ee sanadka toddobaada nebigu wuxuu soo cumraystay bilxurma leh. marka labada ashahru alxaraamu bishahri alxaraam marka waxay noqonaysaa muslimiinta lagu qalbi dejinayaayo bilxurma leh haddii la idiin diiday inaad cumraysataan mid xurma leh baad cumraysateen oo sanadkii labaada waana isu dhigmaan. taas macno waa macno wey ama macnuhu waxa weeye
dil xurmo leh haddii ay xadgudub idinku sameeyeen oy xaramka ilaahay idiin diideen inaad dil bisha xurmada leh idinkuna ku xadgudubtaan ood aar goosataan waa isu dhigmaan isu turway marka ilaan iyaguba bilaha inay xurmo leeyihin waa rumaysan yihin xurmadoodii hadday ilaalin waayeen idinkana waxa weeye inaad ilaalisa waxba waajib idinku maaha si macnaa waxa weeye labadoodaasi ay isugu dhigmaan sidaas wey macna macnaha waxay noqonaysaa dil xurmale ruuxii xadgudba bisha xurmadale lafteedaa lagu xadgudbi karaa hadday dagaal idinku bilaabaan bisha xurmadale lafteedaa ku bilaabi karaysaan macna ashahru alxaraamu bishahri alxaraami waa isu dhigmaan weya marka macna ictidaa xaggaagu hadduu ka yimaado jawaab waa lagu siin wey macna walxurumaatu qisaasunna waa ka guda weyn tahay oo waxay noqonaysaa wax alla wuxuu ilaahay xurmo u yeelay oo dhan waa kuwa isu dhigma beledka ilaahay xurmada u yeelay haddaad xadgudub ku samayso dhexdiisa in lagaaga argoostaayo waa u dhigantaa waa mid u dhiganta wey macnaha bisha xurmada leh haddaad xadgudub samayso in macnaha waxa weye bil xurmale lagugu xadgudba oo lagaa goostaayo waa mid u dhiganta wey walxurumaatu qisaasu xoolo xaaraam ah oo kuu bannaanayn haddaad ku xadgudubtaay xoolahaagii oo xaaraam ka ahaa dadka oo xurmo lahaa in lagu xadgudbaayo waxa weye waa isu dhigantaa dhiig dad oo xaaraam ahaa oo xurmo loo yeelay haddaad ku xadgudubto dhiiggaaga in lagu xadgudbaayo waa u dhigantaa walxurumaatu qisaasu waa kuwo laysku goynay oo isu dhigmo wey macnaheedu sidaas imaanay waa ka guda weyn tahay marka ashhahru alxaraamu bishaari alxaraam maxaa ugu dambe waxaa soo gelaya makaankii baa soo gelaya xoolihii baa soo gelaya dimaagii baa soo gelaya kulliba macnaha waa soo wada gelaya macna kadib alla subxaana wa tacaala wuxuu ihi ciddii idinku xadgudubta ku xadgudba intuu idinku xadgudbay oo kale xadgudubku xaggiisa wey laakiin adigu jawaabta aad ka bixinayso xadgudubku kugu sameeyey haddayna jawaabtu ka badan mintii uu kugu sameeyey xadgudub lama yidhaah laakiin sharcigu wuxuu u adeegsaday factaduu calayhi bimisli ma actadaa calaykum ruux oo aargoosanay oo ka aargoosanaya ruuxa xumaan ku sameeyey tuu isagu samaynaya xadgudub ma aha ee waa gar ka kalena tiisu gardaray ahay labadoodiiba marka ictidaa baa lagu tilmaamay wa jazaau sayi'atin sayi'atu midlaha oo kaleeto wey xumaan abaalkeedu waxa weeye lagugu sameeyey iyadoo kaleeto inaad ku abaalmariso wey taadu xumaan ma ahe waa wanaag wey cadaalad wey waa aargoosi wey waa lagu ogolay marka waxaa layidhahda baabu mushaakala la yidhahdaayo lugada carabiga asaaliibteeda ka mid yacni waxa weeyaan laba macnaa loo kala jeedaa laakiin magacaa la wadaajiyey wey maa ashahru alxaraamu bilaha xurmadani bisha xurmadani bishahri alxaraami muqaabilu mid u dhigmo weeye bishahri alxaraami bisha xurmadani xadgudubkii la sameeyo bisha xurmadani wuxuu u dhigmaa bil xurmale oo iyadana xadgudub lagu sameeyo kuwii xadgudubka jira ama waxaad tidhahdaa ashahru alxaraamu bishii xurmada lahayd ee la idiin diiday inaad cumrada gudataani muqaabilu mid u dhigmo weeye bishahri alxaraami bishii xurmada lahayd ee dambeed gudateen waa isu dhigmaan waxbana idinma dhaafin walxurumaatu bilaha waxyaalaha ilaahay xurmada uu u yeelay ama beledkiisa ama bishiisa ama ixraamka ama dimaaga ama kulligood qisaasun kuwa isu dhigmo oo la isu goynayo wey kuwa laysugu aaray oo isu dhigmo weyaan buu rabbilahi subxaana wa tacaala waa kuwa laysu gudayo ama isu dhigmo faman ictadaa ciddii xadgudubta calaykum dushiina idinku xadgudubta factaduu ku xadgudba calayhi dushiisa bimidli ma actadaa calaykum midkuu idinku xadgudbay oo kale ha dhaafinina wey maca ruuxa intuu ku yidhi uun gaadhsiin laakiin haddii aad ka badiso adigaa markaa daalima hadduu ku caayo intuu kugu yidhi aad ku tidhahdo haddaadan iskaba dhaafaynino haddaad iska cadido waa fiican ood farahaba ka qaadaba si abaal aad ula noqoto isaguna ismi iyo dembi ula laabo haddiise laakiin aad ka adkaysan weydo ood aargoosi isu diyaariso ha ka badin bimidli ma actadaa calaykum looma baana inaad meelo kale u warwariso tolkii iyo inaadeerkii iyo aabihii iyo inaad wareegkeer samayso looma baana waxaasoo dhan dulmi wey isagaa wixii isagaa wax kaa galay isagaa waxaan ahayn haddaad u wareegtaay waa ictidaa xadgudub wey macna factaduu calayhi bimidli ma actadaa calayh wattaquu allaha alla ka cabsada waaclamu waxaad ogaataan ana allaha alle maca almuttaqiina kuwa ka cabsada inuu la jiro kuwaasu garab taaganyahayo nasrigiisa iyo gargaarkiisa iyo waafajintiisa ayuu rabbi la garab taagan yahay subxaana wa tacaala waanfiquu fii sabiili illahi walaa tulquu biaydiikum ila tahluka waaxsinuu ina allaha yuxibu almuxsiniin waxaa la leeyahay xadgudubyada laysku samaynayaay ma maxkamad iyo dowlad iyo way u baahan tahay mise ruuxu hadduu awood u heli karo wixii ka maqnaa inuu soo ceshadaay
wuu yeeli karaa isagoo maxkamad iyo dowlad u baahnan, khilaafun bayna ahli lcilm. Kolley iyo kolley waxaa sugan haddayna shaygu dimaa ahayn, yacni ama dakharo ama dilla siyaasiya haddaysan ahayn, xoolo iyo hadduu ku saabsan yahay, ama macnaha waxa weye afkoo wax layska yidhi haddii uu ku saabsan yahay, ayadoon maxkamadi ku go'aaminin, waxaasi waad goosan kartaa. Axaadiista nebiga ku tusi salawatullahi wasalaamu calayh, yacni abu sufyaan islaam tv iyo ka dacwoonki dadihi jirta nebiga ilaahay waa bakhayl, namana siiyo diilkii aan u baahnay nama siiyo, maxaan samaynaa haddaan carruurtayda wax ku filan aan ka qaato isagoon ogeyn ka waran ka qaado buu nebigu yuhi salawatullahi wasalaamu calayh, xoolihiisa ka qaado. Marka waxa weeyaan ninka xoolahaaga xoog kaaga qaatay ama ku dhacay eed og tahay sii macnaha waxa weye mafsado weyn iyadoo ka dhalaninna aada xoolahaagii ka qaadan karta, hadday doonta xatooyaba u ekaatay waad ka qaadan kartaa. Sidaasaad moodaa macnaha waxa weye inay raaji tahay, laakiin hadday dimaa timaado oo qisaas ay timaado in dhiig ama macnaha dakhar ama wax la jaalsii la kala goosnaayo, mumaasalo iyo inay isu dhigmaan labadaasi ayaa laga maarmaan. Mumaasaladana waxaa qadari karoo qiyaasi kara jiha kale ama daraf karoo labada jiho isaysa aan ahayn. Maxkamaday markaa noqonaysaa taasoo kale in maxaakimta loo daayaayo waa daruuri baan moodaa. Wa anfiquu, waxaad nafaqaysaan fii sabiili illaahi, jidka ilaahay wax ku nafaqeeya. Walaa tulquu, ha ridina biaydiikum, gacmihiina ha ku ridina, ila tahlukati, naftiinaa laga wadaayo, naftiina ha ku ridina ila tahlukati, halaag ha ku ridina. Wa axsinuu, wanaajiya oo samafalka sameeya, ina allaha alla yuxibu, wuxuu jecelyahay almuxsiniina, kuwa samafal u jecelyahay. Aayaddu macnaha waxa weeye wa anfiquu fii sabiili illahi walaa tulquu biaydiikum, waxay ku soo degtay sidaa macnaha waxa weye asxaabu sunanku ay warinayaan. abu ayuub alansaari saxaabiga la yidhahdo maalin maalmaha ka mid a ayagoo qusdiiniya jooga, qusdiiniya ayagoo joogaa waa turkiya wey, ayagoo halkaa jooga oo mujaahidiin oo jihaad u socda, ayaa waxay iska hor yimaadeen ciidan aada u xoog badan oo reer ruum ah. Nin marka saxaa raggii meesha socday ka mid a ayaa raggii intuu ka dhex baxay buu ciidankii xoogga badnaa buu isku dhex tuuray, markaasuu la dagaalamay waa la dilay. Hadda waa marka waxaa lagu sheekaystay ina haada alqata alqaa biyadi alqaa nafsahu ila tahlukale, ninkaasi naftiisii buu halaagay oo halaag buu naftiisa ku riday bay ku sheekaysteen dadka. abu ayuub alansaari oo saxaabada nebiga ka mid a oo meesha joogay ayaa wuxuu yidhi wardada u kaaniya, sida aad aayadda meeshaad u qaadeen ma aha annaga idinka ogbuuda nagu soo degtay, ansaar haddaanu nahay waxaa jirtay buu yidhi markii ilaahay subxaanahu watacaala diintiisa uu xoojiyey oo quwowday diintii, dad badanna ay soo galeen, ummado fara badanna rabbi subxaanahu watacaala ugu nusreeyey, ayaa waxaanu ku tashanay buu yidhi haddaannu ansaar nahay wareerahenii iyo inagii kala runnay oo xoolo badan baa inaga dayacmay, islaamkiina hadda meel baynu soo gaadhsiinoo dad badan baa meeshii macnaha xilkii inala haya, sidaa daraaddeed bal reerihii haddaan isaga laabanno iyo xoolihii iyo aynu waxoogaa yaro nasanno sooma fiicnaa. taladaasaanu ku sheekaysa nebi markaasaa ilaahay wuxuu soo dejiyey wa anfiquu fii sabiili illaah walaa tulquu biaydikum ila tahluka, xoolaha bixiya oo shidka ilaahay iyo jihaadka ku bixiya. Naftiinnina halaagaa ku ridina, halaaguna waxa weeye waa jihaadka oo laga fadhiista iyo xoolaho lagala baqay, taasaa la yidhaahdaaye nin naftiisa jihaadka ku dilay walaa tulquu biaydikum ila tahlukati ha ku khasaarina buu yidhi. Saasuu abu ayuub alansaari ku fasiray aayadduna sababu nusuulkeeda sidaa inay tahay ayuu sheegay radi allahu canhu. Marka aayadda sababu nusuulkeedu sidaa ha ahaado, laakiin wax caam wey alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sababi, wax walba oo ruuxa naftiisa halaag gaarsiinaya ayaa laga reebaya, maana inuu isdilo ayaa laga reebaya oo tahlukada soo galay mukhadiraad iyo waxyaalo naftiisa sabab ugu noqonaya inay halaagaan ayaa macnaha waxa weye aayadda cumuumkeeda soo galay, sida khamrada iyo qaadka iyo waxyaalahaas nafta dilaya ee dhibka u keenaya kulligood. walaa tulquu biaydikum ila tahluka ayay macnaha soo galay, waxaa soo gelaya meel aan muslimiinta maslaxa uga imaanaynin inaad naftaada ku rido ku halag, ayadana walaa tulquu biaydikum ila tahluka dibay soo gelaysa. Aayaddu marka macnaheedu waa caam, sababkaada ha ku soo degtay maa. wa anfiquu, bixiya xoolihiina bixiya, fii sabiili illahi, jidka ilaahay ku bixiya. walaa tulquu, ha ridina biaydiikum, gacmihiina ha ku ridina, ila tahlukati, halaagaa ku ridina, macnaha gacmaha laga cabiray shirkoo dhan baa laga wadaa, naftiina halaagaa ku ridina saasaa laga wadaa. wa axsinuu, wanaag sameeya, ina allaha alla yuxibu, wuxuu jecel yahay almuxsiniina, ku wanaaga sameeya. macnaha waxa weye halaag wuxuu ku yahay dhaqaalaha oo lagala bakaylo diinta ilaahi subxaanahu watacaala iyo dibaac
lagala baqay iyo adduunkoo laga doorto aakhare laga doorto iyo jihaadka laga doorto waxay taaluuke ku tahay cadowgii baad xoogaysan, adiguna waa daciifi, guryahaagii baa laguugu imaan, nololi kuu jiri mayso, qaran kuu jiri maayo, oo dowladi kuu jiri mayso, oo masaajid iyo diini kuu jiri mayso. Taaluuke soo maa marka waxaad ku baqaynaysayn haysatayba meeshiibaa loogu yimi, naf haddaad ku baqaynaysayna meesheedii iyo gurigeedii baa loogu yimi, xoolo haddaad ku baqaynaysayna xeradoodii baa loogu yimi. Maxaad ku laaba marka soo taaluuke maa. Sidaa daraaddeed yaani ilaahay subxaanahu watacaala sunno wuxuu leeyay sunnatu tadaafuc la yidhahda, walowlaa dafcu llahi innaasa bacdahum bibacdin la fasadat lardu, haddii aan ilaahay dadka uusan isku difaacin oo qaarkood qaarka kale uusan kaga hortegaynin dhulku waa fasaadi. Sunnatu lmudaafaca marka adiga haddaad ka hadlo oo tidhahdo anigu isdifaaci maayo, waman laa yadlim annaasa yudlami way marka ninkii macnaha waxa weeye dartiisa ilaashan waayaay qolyo duulaan unbaa imaanoo dartiisii macnaha ka wasakhayn, yacni dabeecaddaasina ibni aadamkay ku abuurantay inuu xadgudub sameeyaay, khaasatan hadduu gaal yahay wadacadad iyo macna ninkii marka waxa weeyaan isagu isdhigtaay isayinki tabaan. Wa atimu lxaja walcumrata lilahi fain uxsibtum fama staysara min alhadyi, halkan kaaso xajkii axkaamtiisi baa laga gala. Wa atimuu si dhammaystiran u guta alxaja xajka iyo walcumrata cumradii si dhammaystiran u guta, fain uxsirtum haddii laydin celiyo oo laydiin diido fama staysara fa calaykum dushiinna waxa ah ma staysara wixii fududaada oo min alhadyi xoola, walaa taxliquu ha xiirina ru'uusakum madaxyaalkiinna ha xiirina timaha xiiraninow, xataa yabluqa ilaa uu gaadha alhadyu xoolihii ilaa ay gaadhaan maxillahu meeshii yacni ay ku xalaanoobayaan, in lagu gowraco meeshii ay ku banaanaan lahayd ilaa ay ka gaadhaan madaxa ha xiirina. Faman kaana ciddii ahaaday minkum xaalu idinka idin ka mid yahay mariidan mid xanuunsanay, aw amase bihi isaga waxaa ku sugan adan idba yaani ra'siisii ra'sii madaxiisa ku sugan ama madaxa dhibaata ka haysaayo ama dhaawac baa ka gaadhay ama injir iyo waxbaa kaga dhashay ninkii sidaasoo kaleeto ah, fa fidyatun oo fa xalaqa xiira fa calayhi dushiisa waxa ah fidyatun furasho oo min siyaamin soon ah aw sadaqatin sadaqa ah aw nusukin ama gowraca, fa idaa aamintum markaad aamin noqotaan oo aad ka aamin noqotaan wixii idin hor istaagay ee idinka hor istaagay inaad xajka tagtaan ama cumrada tagtaan, haddaad ka aamin noqotaan, faman tamatta ciddii raaxaysata bilcumrati cumrada darteed ruuxii ku raaxaysta ila alxaji xajka intii laga gaadhayo ruuxii raaxaysta cumrada kadib fama staysara fa calayhi dushiisa waxaa ah ma staysara wixii fududaada oo min alhadyi xoola ayaa laga doonaya. Faman lam yajid hadyiga ruuxaan helin oo xoolaba waayaba aba ma ahe dhaqaaluusan haysan dhaqaaluu waaye xoolihii waa la helay, fa siyaamu fa calayhi dushiisa waxaa ah siyaamu thalaathati ayaamin saddex beri soonkood ayaa dusha ka saaran filxaji maalmaha xajka dhexda uu soomo, iyo wa sabcatin toddoba uu soomo idaa rajactum markaad noqotaan aad soontaan, toban beri baa laga rabaa, saddex beri wuxuu ku soomayaa maalmaha xajka intuu ku jiro yacni waxa weeye markuu laabtana tobanka toddobada kama dhammaystiray, tilka middaasi casharatun toban weeye kaamilatun oo dhammaystiran, saddexdaa iyo markaa toddobada isu geysaay toban dhammaystiran. daalika arrinkaasi oo tamatuca ah ama hadyiga isaga ee tamatuca axkaamta ka dhalanaysaay liman cid baa iska leh lam yakun uusan ahaanin ahluhu reerkiisu xaadiri lmasjidi masaajidka kuwa degan aysan ahayn masaajidkii alxaraam ee xurmada lah, dadka reerkiisu uusan masaajidka xurmada leh uusan deganayn xaramka deegaankiisa aan ka mid ahayn ayaa tamatuca iska leh. Wattaqu llaha war alla ka cabsada waaclamuu waxaad ogaataan anna allaha alle shadiidu lciqaabi ciqaabtiisu miday daran tahay uu yihi. Halka waxaa laga galay xajka iyo cumrada axkaamtoodii ayaa laga guda galay. Wa atimu lxaja waalcumrata lilah, macnaheedu waxa weye laba macnoba waa la sheegay, yacni bilaaba oo guta waa la sheegay. Macnaha haddii la yidhaahdo aayaddu waxay ka mid noqonaysaa adilada loo deliishado cumradu inay waajib tahay, xajku inuu waajib oo rukniya waa laysku waafaqsan yahay, laakiin cumradu ma waajibaa waa laysku khilaafsan yahay. Adiladna moodaa xagga adilada marka la fiiriyo cumradu inay waajib tahay inay kutusasho adiladaa jirta, sidaasoo kaleeta culimadu laakiin waa isku khilaafsan yahay. Marka aayaddu
daliilka adiladaa mid ka mida ayay noqon, maxaa yeele waa amar cumradii iyo xajkii baa laisku xiray. Ama waxay noqonaysaa wa atimu lxajja, gudka lagama wadee haddaad guda gashaan oo acmaashoodii aad bilowaan dhammaystira oo dhexdaha kaga tegin. ilaa dhammaystirka waxaa la yhahdaa shay aad dhex gashay oo markaa kadib wax ku laabayay, taas iyadaa waa laysla ogolya, waa laysku waafaqsay. oo macnaheedu waxa weeye haddaad cumrada acmaasheeda dhex gasho dhexda inaad kaga fadhiisato lama rabo, waa inaad dhammaystirto, waad ku qasbanta. xajkana sidoo kale haddaad xarmato dhex gashaay waa inaad dhammaystirto, macnahaasuna isaguna waa suurtagal. kadib baa waxaa la yidhi haddii laydin celiyo ixsaarka waxaa la yidhahdaa alxabsu waalmancu baa la yidhahdaa, in lagu diido shayga oo lagaa hor istaago. haddii marka aad gaari kari weydaan xaramkii iyo meelihii manaasigta ku ilaadaysan lahaydeen oo laydinka hor istaago, cadow baa iskiin hor taagay masalan, ama waxaa iskaa hor taagay cudur baa iskaa hor taagay oo cudur baa ku qabtay, labadaa midkuu iskaa hor taagaba haddii ay ku suurtageli weydo wax ku hor istaago ku manciyo meeshay yimaadaan, waxaa lagaa doonayaa kolba wixii ku fudud oo xoolo ah inaad gowracdo, saasaa lagaa rabaa macna. gowracaasi wuxuu ka imaanayaa xarmashadii aad xarmatay, acmaashii aad guda gashay, kadibna lagaa soo celiya ayuu ka imaanaya. waxaad heli kartaa gowracii wabas waad ka laaba, meeshaasaad ka noqonaysaa macna. ixsaar baa la yidhahdaa. waxaa gowracaasi uu kugu waajibayaa markaagii hore eed xajka soo xarmanaysay ama cumrada soo xarmanaysay haddaadan shardi dhiganin, shardi inaad dhigataay waa shay bannaan, khaasatan haddaad cabsanayso allahuma maxillii xaysu xabasanii xaabisun, sidaasuu nebigu gabar ku yidhi. nebigu ilaahay waa isu cabsanayaa inaan xajiyana waa doonayaa, maxaan sameeyaa? nebigu wuxuu ku yidhi waxaad tidhaahdaa ilaahayo waxaan shardi ah dhiganayaa, meesha aan ku xalaaloobayaay waa meeshii kolba uu wuxuu igu hor istaago oo la igu diido, macnaa waa ama xaba uu igu xabiso cudur ama cadow igu xabiso, meeshaasaan ku xalaal noqonaya haddaad shardigaa horay usoo dhigato, markaa waxa weeyaan kuguma waajibaya waxyaa dhiig kugu waajibi maa. haddii laakiin shardiga adoon soo dhiganin laystaa hor taagaay waxaa ku waajibaya hadyi inaad bixiso macna, hadyigaasi marka waxaa la yidhi famastaysara wixii kuu fududaada, yacni fududaadkaasi wuxuu noqonaya neef adhiga, intaasaa ugu yari leene neef adhiga macnaha inaad gowracdo. kadib baa waxaa laga hadlay axkaamta xajka waxaa ka mida ruuxu hadduu xarmado timihiisa inuu xiro looga ogola, waa inuu timaha daayo ilaa laga gaadho maalinta tobnaad oo acmaasha xajka uu dhammaystiro, dawaaful ifaada uun u laaban yahay, yacni waxa weeyaan maalintaas inta laga gaadhayo waa inuu timaha la ilaaliyo. ruuxii marka waxa weeyaan timihii uu wax ka galaan ama cudur timihi waxaa galay cudur baa galay oo ruuxii u adkaysan laayo dhibay, intib baa ka gashay, wasakh iyo jeermis baa ka galay, waana u adkaysan laayay, ma arkaysaa? yacni si kaleetana kuma zuulin karay ama ma ahee boog iyo waxbaa kaga dhashay ama dakhar iyo waxbaa ka gaadhay in timihii la xiraa loo baahday, ruuxaasi wuu xiiri karayaa hadduusa xiirase waxaa loo baahan yahay inuu la yimaado wax la yidhaahdo yacni waxa weeyaan fidye inuu la yimaado, fidye inuu la yimaado, timihiisuu xiranayaa fidyuu bixinaya. fidyadaasi waxay tahay yacni wuxuu bixinayaa soom buu soomayaa, ama wuxuu samaynayaa sadaquu bixinayaa, ama neef buu gowracayaa. sidaasi waxay ku caddahay xadiidka kacab bin xujra ayaa sii faahfaahiyey nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi wuxuu ku arkay isagoo timihiisa ay ka daadanayso baashii uu jirta ahayd oo aad ugu dhibaataysan, markaasaa nebigu wuxuu ku yihi salawatullahi wasalaamu calayh ma ku dhibaysaa bu haa buu yihi nebig ilaahi. nebigu wuxuu u fasaxay marka inuu macnaha xiiro tima iska xiir buu yidhi, waad ka xiiri kartaa. markaad xiirta kadibna waxaad quudisaa lix miskiin aw sadaqatinta wey, ama waxaad samaysaa waxaad bixisaa neef arya gowrac, ama waxaad soontaa saddex beri oo macdali mar, macnaha waxa weeyaan soonku waa saddex beri, sadaqaduna waxa weeyaan oo laga wadaa lix miskiin ood quudiso, nusugana waxaa laga wadaa neef arya intii ugu yarood yeelyahay ood gowracay. sidaasay marka waxa weeyaan ayadana arrinkii aad gashay oo arrin aan loo baahnayn timaha oon loo baahnayn aad xirto oo daruura iyo cudurdaar dartii aad u xirtay, taasaa macnaha kaa furanaysa, taasaa samayn kartaa macnaha. haddii uusan meeshii imaanin oo aan macnaha wax cabsiya ayna jirin, markaad aamintihiin oo aad xajkii tegi kartaan, haddaad tamatuc samaysaan oo intaad bilaha xajka aad xarmataan waad xarmateen, xaj iyo cumraad wada xarmateen, markaasaa waxaad samayseen cumradii intaad bilahaa gudateen oo aad ka xalaalowdeen acmaashii xurmada, acmaashii xumrada aad ka xalaalowdeen dhammaysateen oo maryihiinnii iska xidhateen oo haweenkiinnii isaga galmooteen ayaad ilaa xajka laga gaadhaya iska raaxaysanaysa.
maalintii xajka la gaadho maalinta sideedaad ah ayaad xarmateen. mawsheedaa waa macnaha hal sano oo bilihii xajka loogu talagalay acmaashii cumrada intaad gudatay, haddana xajkii aad la gudatay, taasaa tamatuca la yidhahda. tamatuca noocaasoo kale haddaa xajkaagu uu noqdo waxaa lagaa doonayaa ayadana macnaha waxa weeye inaad hadyi, wixii kuu fudaado hadyi inaad gasho, neef ariya, neef lo-a, neef geela, kolba wixii kuu fududaada inaad gowracdaa lagaa doonaya. tamatucawa tamatucawa iyo xajkaa saddex nooc, inaad xaj keliya xarmato oo xaj cumrada aadan ku dhex darin waa mid, middaasi wax dhiiga lagaa dooni maayo. in aad xarmato wax la yidhaahdo qiraan, cumradii iyo xajkii baad acmaashoodii isdhex gelisay, xoolaha markaad wado keliyaysayna markaad suurtagal, waa tagtay, waad wada xidhatay, cumradii baad gudatay, acmaasheedii ma xalaaloonaysida, waad sugaysaa saad u sugaysay oo xaraamkaaga ahaye wixii xaraam ahaa ayaad xaj ku gaadhay. xajka markaad gudato maalinta tobnaad umaad xalaalooni, qiraan baa la yidhahda. taasi markii aad xoola waddo umay macnaha waxa weeyaan ay banaanta. midda saddexaad waa midda aayaddu tilmaantay oo tamatuc baa la yidhahda, bilaha xajka shuwaal iyo dulqacda iyo dulxija mid ka mida ayaad cumraysatay. markaad cumradii ku tagtad, cumrada acmaasheedii dhammaysatay, yaad iska raaxaysatay wax alla wixii xaaraamka ah oo dhan baa ku banaanada, waad iska baaqnayd. markaa kadib maalinta sideed marka xajka loo dhaq ku yaalla, xataa yabluqa ilaa uu ka gaadho alhadyu, xoolihii xajka loo waday ilaa ay ka gaadhaan maxillahu, meeshii ay ku xalaal noqon lahaayeen ee gowracooda ku banaanan lahaa. maxillahudaa maxaa laga wadaa? haddii la yidhaahdo aayadda walaa taxlifu ru'uusakum, waxay u noqonaysaa ixsaarkii dadkii xajka loo diiday cumrada ama cumrada laga hor istaagay, haddii loo celiyo waxay noqonaysaa maxillahuda, meeshii lagu hor istaagay, meeshaa lagugu hor istaagay, yaa xoolihii iyo wax alla waxaad waday ku gowracaysaa, kadibna waad xiiran sidii nebiguna sulxu xudaybiya uu sameeyey. haddii laakiin loo celiyo wa atimu lxaja waalcumrata lilah, oo ruuxii loo diiday aan ahayn xaajir iyo muctamirkoo dhan baa laga wadaa la yidhahda, meesha xooluhu ku xalaal noqonayaane lagu gowrici karaay waxa weeyaan waa minow, meesha macnaha waxa weeyaan maalinta tobnaad iyo gowraceeda meeshaa iraaba macnaha laga wadaa saas wey macna. walaa taxliquu ha xidhina ru'uusakum alxiyaashiina, timihiina ha xidhina, xataa yabluqa ilaa uu gaadho alhadyu xoolihii maxillahu, meeshii gowracoodu ku banaanaan lahaa. faman kaana ciddii ahaaday minkum xaalu idinka idinka mid yahay mariidan mid xanuunsanay, aw amase bihi isaga waxaa ku sugan, yacni madaxuu ka xanuunsanaya, aw amase bihi isaga waxaa ku sugan oo dhexdiisa ahaaday adan dhib, min ra'sihi fii ra'sihi, madaxiisa dhexdiisa ayuu ku sugan, dhib baa madaxa kaay ama dhaawac iyo waxbaa gaadhay, boob baa ka soo baxday, ama meehe waxa weeye waxaa ku dhashay, yaani waxaasaa ku dhashay injiri iyo waxyaalahaasaa ku dhashay. fa fidyatun, oo faxalo dhaxiira, fa calayhi, dushiisa waxaa ah fidyatun, furasho ayaa laga doonay, oo min siyaamin, soon ah, lix beri uu soomo, aw sadaqatin, ama sadaqo uu bixiyo lix miskiin uu quudiyo, aw nusukin, ama gowrac neef xoolaa uu gowraco, intaa mid ka mid baa khiyaar buu leh, aw baa la geliyeyo intaa ka mid alla midkii u fududaada ayuu samaynaya macana. fa idaa aamintum, markaad aamin noqotaan oo cabsi ayna idinku jirin oo si toosa meeshii aad u tegi kartaan, faman tamatta, ruuxii raaxaysta, bilcumrati, cumrada ku raaxay, cumrada markuu gutay kadib buu raaxa iska galay oo wixii u yacni loo diiday oo dhan buu iska macnaha waxa weye u banaanaaday, yacni waxa weeyaan acmaasha cumrada markuu dhameeyey kadib haweentiisii buu isaga galmooday, dharkiisii buu iska xidhay, timihiisii buu iska xeertay, wax alla wixii xaraamkaa oo dhan buu macnaha waxa u banaanaaday, raaxada taasaa laga wada. faman tamatta bilcumrati, cumrada ruuxii ku raaxaysta, ila alxaji, xajka inta laga gaadhayo, fama staysara, fa calayhi, dushiisa waxaa mastaysara, wixii fududaada oo min alhadiya, xoola ayaa laga doonaya, waa sida haddaad u gudatay. faman lam yajid, tamatucaasi waxaa la yidhahdaa waa qaybaha xajka ugu fadli badan, sida raajixi xoogga badan, xajka waxaa ugu fadli badan tamatuca ugu fadli badan, inaad acmaashii cumrada intaad gudatood ka madax banaanato, haddana isla sanadkaa xajka aad macnaha gudato, taasaa ugu fadli badan, ifraadka iyadaa ka fadli badan, qiraankana iyadaa ka fadli badan, cala raajix sida xoogga badan, waa masale khilaafiya. faman lam yajid, ciddii aan helin, fa siyaamu, fa calayhi, dushiisa waxaa siyaamu thalaathati ayaam, saddex beri soonko, fi lxaji, fii ayaami lxaji, xajka maalmihiisa uu ku dhex soomo, aa maalmeedu soomaya maalinta uu xarmadaba laga bilaabo ilaa ay ka dhammaanayso dilxija ka dhammaanayso oo u banaantahay bay leeyihin. qaar waxay leeyihiin meehe dilxija maalmaheeda hore unbuu soomi karaa,
culimada qaar baa xataa waxay u ogolaanayaan maalmaha ayaamu tashriiqa la yidhahdee maalinta tobnaad ka dambeeya waa soomi karaa bay qaar leyin, lakin xadiidna ay diidayaa jira macnaha soomka maalmaha. Wa sabcatin, fa siyaamu thalaathati ayaamin fi lxaji uu ku soomo, wa siyaamu sabcatin, toddoba soonkood baa dusha ka saaran, idaa rajaca markuu laabto uu soomo, gurigiisa markuu tago, eeladiisi iyo waddankiisu ku laabto, markaasuu toddobada soomay. Tilka middaasi casharatun, toban weeye kaamilatun, oo dhammaystiran, oo inay toban tahay waaba la yaqaanaay, inay toban tahay waaba la garan, oo toddoba saddex lagu daray nin walba waa garanayaa. Maxaa tilka casharatun kaamilatun loo daba dhigay? Waxaa loo daba dhigay si aan loo moodin in laydin khiyaar gelini, oo laydin leeyahay ama saddex xajka aad doorta ama toddoba gurihiinna markaas ku noqotaan doorta, sidaa in la leeyahay si aan loo moodin. Tilka casharatun kaamilatun, wahmigaasaa lagu saaraya ismoosiiska. Daalika arrinkaasi liman cid, daalika waxay u noqonaysaa tamatuca, tamatuca oo cumrada iyo xajka in laysku daro iyo waxa ka dhalanaya oo soonka iyo hadiga, liman cid baa iskale lam yakun uusan ahaanin ahlu reerkiisu xaadiri lmasjidi, masaajidka kuwa degan, masaajidkii alxura xaraam ee xurmada ah, dadkan xaramka degan, dadka aan ahayne kor ka yimid, dadka ayaa iskale tamatuca iyo axkaamta ka dhalnay, laakiin reemaka dadka xaramka degan iyagu madha. Wataqu llaha, alla ka cabsado, waclamu, waxaad ogaataan, ana allaha alle shadiidu lciqaabi, ciqaabtiisu mid ay daran tahay. Alxaju ashhurun macluumaat, wixii axkaamta xajka ku saabsan kutubta fiqiga ama axaadiista insha allahu tacaala ayaad ugu tegaysaan. alxaju xajku ashhurun bilow, waxaa laga wadaa alxaju xajkii ashhurun fii ashhurin, bilo dhexdood buu ahaaday, bilahaasoo macluumaatun la yaqaano. faman farada ruuxi isku laasimiya fiihinna bilahaa dhexdooda alxaja, xaj ruuxi isku laasimiyo oo xarmada oo dusha iska saara, falaa rafasa wax jimaac iyo galma, walaa fusuuqa raaca ka bax ilaahay daacadiisa laga baxo, walaa jidaala wax dood ah fi lxaji xajka dhexdiisa maysan ahaan. taasi macna macnaheedu waxa weeye, wamaa tafcaluu wixii aad samaysaan oo min khayrin wanaagana yaclamhu allahu, ilaahay waa ogyahay, wixii wanaagoo badsataanna rabbi waa ogyahay, waana idinka abaalmarin. watazawaduu, sahay qaata, fa ina khayra alzaadi, sahay midda ugu khayr badan ee ugu fiicani attaqwaa, waa allo laga cabsaday. wattaquunii, iga cabsada aniga, buu leeyahay rabbi, yaa ulil albaabi, kuwii caqliga lahayo. waxaa laga wadaa xajku bil walba lama xajiyi kare bilo gooni uu leeyahay. bilahaa goonidaa waxa weeye sida jumhuurul mufasiriina ay marayaan waa bisha shuwaal la yidhaahdo ee ramadaan ka dambaysa, iyo dulqacda iyo dulxija weyn, sidaasaa loo badanya. dulxijaa lagu doodsan yahay ma tobankeeda hore besa ayaa gelaya ashhurulxurumka, waxaan usha ilaha ashhurulxajka, mise kulligood oo dhan baa wada gelaya? taasay isku khilaafsan yihiin, laakiin waxa weye saddexdaa bilood inay yihiin baa loo badanya. qowlkan kadaata markaa waxaa macnaha qaba jumhuurul culamaabaa qaba, bilaha kaleetana lama xarman karo xajka, qolyana inay qabaan in bilaha kale xataa la xarman karo aayaddii hore soo marnay ay deliishanayeen ayaan soo sheegnay. saas wey macna. ruuxii marka xajka xarmada oo xajka naftiisa ku laasimiya, farada bimacnaa alzama nafsahu, ilzaamkaana waxaa laga wadaa mar haddaad xarmataba oo labayka allaahumma xajan ama aad niyooto waad isku laasimisa, kama bixi kartid, waa inaad macnaha dhammaystid, waa timu lxaja, waa inagaad usoo marnay. ruuxii sidaa isugu laasimiyaay waxaa loo baahan yahay inuu ka dheeraado waxa la yidhaahdo rafadka jimaaca haweenka, haweenka u galmooshahooda loo galmoodo waa inuu ka cararo. ta kaleetana waxa weeyaan macaasida ilaahay daacadiisa ka saaraysana waa inuu ka cararo, dooda aan macnaha lahayn iyo qajatacdana xajka dhexdiisa waa in laga fogaado. intaasoo dhan xajka dhexdiisa lama rabo macna. wax alla waxaad samaysaan oo wanaaga iyo khayrkaad badsataan oo siyaasataan ba ilahay waogi, waana idinka abaalmarin. sahay qaata, sahay waxaa ugu fiican taqwada rabbi subxaana wa tacaala, taasaa ugu fiican. watazawaduuda, waxaa laga wadaa sida aad xajka ugu sahay qaadanaysaan, sahay midda ugu weyni waxa weeye waa midda aakhare, ilaahay cibaadadiisa iyo dhawaanshihiisa sahay ka qaata aakhare si aad ugu idiin anfacdo macna, macnahaasi waa macno. macno kaleetaa la sheegayaa waxaa la leeyahay, waxay odhan jireen jaahiliyadii markay xajka usii socdaan, sahayda intay ka tagaan iyo wixii ay u baahnaayeen izaadkoodii ayay waxay odhanayaan, maadaama ilaahay beytkiisa aan u soconno ilaahay baana masruufay, khalaas ilan ilaahay baana u soconnahay, saasay odhan jireen. watazawaduu, war sahay qaata, fa ina khayra zaadi ataqwaa, attaqwaa marka waxay noqonaysaan dhowrsi laga dhowrsado su-aasha iyo dawarsiga, middaasaa khayr badane, yacni waxa weeyaan sahay qaado, sahaydaas ku dhowrsan lahaydeen qaata macnaha, saasay macnaheedu noqonaysa. alxaju xajkii
أشهر في أشهر بلا بحضب وعليه ما واحد ترى هذا وقت الحج حج وقتيس أشهر وابله بلها سمع معلومات لا يقان وضطل إلوجيه نشارع عديه فمن فرض روحي إسكل الزنية فيهن بلها دخل الحج حج إسكل الزنية أو قدقها فلا رفص وحج ماء يقلماء ولا فسوق يطاع كبحي حد الله تلاب شرعه ولا جدال وحضوضة في الحج حج لأي سماها روح إله سبحانه وتعالى الحديث في سمالناها الزجي إنه أبن بحقه ضراعائي أباهيلي ترد أموشيه وحيا لها سرطن وكان في حالة دولة معك وما تفعل وحد سميسانه من خير وناجة يعلمه الله ألا وأبيه وتزودوا صعيقاتا فإن خير الزاد صعي مدنغفي عن التقوى وألا تحفصتان والتقول عليه الكلية إذا حفصتا يأولي الألباب هو عقل له ربنا سبحانه وتعالى أنا إذا حفصت ربنا سبحانه وتعالى وحكا لك عفن ليس عليكم جناح أن تبتقوا فضلا من ربكم فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام هكا وعلى قيام الله وحسيري كلي جاهلية دي مركي حجك رميستان سوق قوى وين أو سوق عكاظة هو وين اللي سوق إيمانشي ووكا لك رحسن كلمات بدا عذا نقول لك نوريج ضدكم مركي حجك مركي سوء آليان يعني غرب هو إلي أوي ما ريان واحد وحوغاقا قرأت قلوا أوبي ريح موشي دواء أوبي حسراء مركا في إيضا هيد بين صحابة قاركوت وحوغاقا يتبر إيمان ما الدنيا إلهي ترتي وعمل في اللوقة بين أمون الدنيا لحجلين تاسا اللوقة شوال ميزة كالاتو إلهي سبحانه وتعالى وحو يعني وحو ويان يضر آيات كذا تأكريا شوابيا نمان كالرياق قريشات أي واحد دين سيرين وحن ما هي عنص من الإله يعني إني من أطعبك ودين سوى ذو كعرك مثل ذا يعني ما هي ديشة سيدا درادة أنه إهن الحرم في مرها دانو معي حرم كحدي سمت ضعفة إنه وعرفة يتجي منه مزدلفة مركي قادان هالكاس يكون أكانا يعني ما لنك عرفة لتاقية مزدلفة تاقية كيدي مركي دات فصول الله تعالى مزدلفة اللي هو يبادان الدبع وصول قنية إذا درادة أيوة اعتمادية أنه أهل الحرم بأن يوضطك وحمال الله يرنايو حرم جينا كده محنا معه فإذا أبو إياه سبحانه وتعالى ما شيئنا الردين ليس موسى لأن عليكم دشينا جناح وحدا بيدشينا معها أن تبتغوا في أن تبتغوا إلى طلبتان فضلا فزق إلى طلبتان هو من ربكم حق ربي نكاحا إذا كما حسيكو نحوذتان أو عقابة لعاء كسو قارتان وحدي لكم مجرد دنبي لإذن كسو الرحمة فإذا أفضتم مركي أسوب مركي أسوب برقتان أما أسوب تعلان من عرفات عرفة مركي أسوب تعلان فاذكر الله الله قصة عند المشعري على مدى أكثر إذا إلهي قصة على مدى الحرام إحر مضلح واذكروه اللنا قصة كما هداكم سيدو إذين هنوني ذكري ولاكتن قصة وهنونين ولاكتن إذين هنوني أوكلا أما هنونين إذين هنوني درتي الله قصة وإن كنتم وإن شأني كنتم وحدا هيدن من قبل هرتي هنون كإله أودين هنون يهرتي وحدا هيدن لم ينضع لنا قول من صنبر هيدن هنون كإله أودين سييد في رب سبحانه وتعالى كحصة ثم مركا كذب أفيضوا صوب تاعة وصوب القرى من حيث مال أفاض الناس ضدك أي كسو برقذان ماشى ضدك أي كسو بتاعين وعرفاء رب رشيد ورعوا هكا كسو الله واستغفر الله الى ان تم دافو يجي توحي هريب كبعد ان الله الغفور من ذنب دافو يرحم الله حريص ليس عليكم جناح ان تبتغوا فضلا من ربكم معناه وارنتي جناح في عيد يعني حجك مركز الاذي ضد بلنبع وحوغا جناحك كسوقات هذا هو الشتاء هذا ما ضد وحوغا انت كيف كوحكوسي قاتان يعني حتى نولي قوذي اي حجك كو اذينا محمرد كو اذين ويوصل نقطة وحوقاك قناعتك أمرك هو الدنيوي والنية الدنيوي كان هو عبادة محض أو حج أوي وحوقاك في كل حشرائي مرلبية مرلبية ما دام مقصدك يؤتشدد أبوه إلى كل قاسية وصل صور قناعتها هاي وحج فيها وحتى هداد قناعتك أدوائي له الأسوى حشين له وحوقاك في معناه هو من باب الطبع لذمنا معنا لا سوي وعلينا لا يعني النيولة سيدي هذا بعدي لا مدش يعني لا مدش شيء أي نية كتر تما يا رصيص من أي كتر تما يا شيء بيوي يا شيء أخروي إلى هيدنتي يا شيء كليتا كتر تما يا ورأوس مي شيء قسوة باطل إلى لهذه هو باطل استوس يا أحلى كتير أما ماه
shayga haddii niyada qurdiga iyo alla u dhowaanshuhu ay xoog badan tahay, tan kaleetuna ay daciif tahay oo tabar daran tahay, niyad dunyow yara ay tahay dhib mala. sidaasay macnaha waxa way culimmadu yidhahdaan aayaddan inay macnaha ku dalshadaan. Kadib baa waxaa lagu yidhi carafo markaad ka soo noqotaan oo ka soo gadoontaan, ilaahay waxaad ku xustaan cinda almashcari alxaraami, mashcarka calaamada la yidhahda xurmada leh ee la xurmeeyey, waxaa laga wadaa musdalifa. markaad carafo ka soo laabataan oo aada maalintaa ka soo gudoontaan, garab gobolku markuu dhacaa laga soo dhaqaaqaa, salaadii maqribka oo la dib dhigay iyo cishaha labadoodaba waxaa lagu tukanaa musdalif baa lagu tukanaa. habeenkaa tobnaad ee ciidda ah musdalif baa la baryaa. musdalifa habeenka markuu waagu baryo labadaa salaad markuu lagu dego salaada subaxna lagu tukado, markay si fiican dhulku u iftiima ayaa laga soo dhaqaaqaa oo mina la yimaadaa, markaasaa jamaraadkii iyo la sameeya. marka waxa weye mashcarulxaraamka musdalifaa laga wadaa halkaa ilaahay ku xusay subxaana watacaala markaad carafa ka soo laabataan wey macna siduu ilaahay idiin hanuuniyeyna rabbi subxaana watacaala u xusa, maxaa yeelay baadi baad ahaydeen intuusan ilaahay subxaana watacaala hanuunkaa isaga idinkeen. uma afiidu min xayu afaada annaasna, waxaa lagula hadlayaa quraysh oo waxaa la leeyahay meeshay dadku ka soo butaaceen oo carafoy ka soo laabteen dadka waxba lama dheeridina meeshaa idinkuna ka soo laabta oo halkaa gaadha baa lagu leeyahay. sidaas weyaan dembi dhaafna ilaahay weydiista alla waa minkii dembi dhaaf u naxariistay, saasaa rabbi ku leeyahy subxaana watacaala. marka ifaadada waxaa la yidhahdaa faada almaau baa la yidhahdaa, biyaha markaad biyaha weelka markaad biyaha ku shubto ee biyuhu intay ka tambataan dhinacyaha ay ka butaacaan ayaa la yidhaahdaa faada, saasaa la yidhahdaa. ama waxaa la yidhahdaa webigu markuu butaaca shaygu markuu tan dhaafaa la yidhahdaa macna butaacaasi waxaa laga cabiraya markaad aragto dadka carafo markay ka soo dhaqaaqaan galabtaa iyadaa oo macnaha waxa weeyaan maqribka ay soo dhaqaaqaan, yacni waxa weye butaacu aad baad ula tacjiib macnaha waxa weye khalqiga ilaah, yacni dhul bannaan oo ka buur ka buura ayaa siiga kacaysa mooye wax kale ba adan arkaynin macna. marka butaaca saasoo looga cabiraya halkaa ka soo butaaca. laysa calaykum dushiina ma ahaanin junaaxun wax dembiya an tabtaquu inaad qalabtaan fadlan dheeraad oo min rabbikum xagga rabbiginka ahaaday oo ribci iyo faa'iide inaad raadisaan ganacsi iyo xoogaa badeeca. faidaa afadtum markaad soo burqataan ood soo butaacdaan min carafaatin carafo markaad ka soo butaacdaan oo maalinta sagaalaad ka soo gadoontaan habeenkeeda, fadkuru llaha alla xusa cinda almashcari alxaraami calaamada xurmada leh agteeda oo macnaha laga wado musdalifa halkaa ilahay ku xusa. digrigaana ama waa salaadaha lagu tukanayo ama waagu markuu baryo nebigu intuu istaago iyo tahliisha iyo tasbiixda iyo aada u badin jiray, qoraxdu intaysan soo bixin laakiin si fiican u iftaantay iftiintay buu markaa nabigu soo dhaqaaqi jiray salawatullahi wasalamu calayh. waadkuruuhu alla xusa kamaa hadaakum siduu idiin hanuuniyey wain kuntum waxaad ahaydeen min qablihi hortii lamin addaaliina kuwa lunsan baad ahaydeen. uma markaa kadib afiiduu soo butaaca min xaytu meesha afaada annaasu dadku ay ka soo butaaxeen. sidaa haddii la yidhaahdo carafa la yidhaahdo oo quraysh lagu fasiro waa tafsiir, tafsiir kaloo ibnu jariiri ay dooranayaan baa jiro uma afiiduu ka soo butaaca min xaytu meesha afaada annaasu dadku ay ka butaaceen oo musdalifa ka tagow ilan carafa horey looga soo hadlay, meesha laga butaacayo laga dhaqaaqayo waa musdalifa. musdalifa ka dhaqaaqa naaskana markaa waxaa lagu wadaa nabiyullaahi ibraahim. ibraahim iyo dadkii idinka horreeyay siday uga butaaci jireen musdalifa, musdalifa ka dhaqaaqa, sidaana macnaha mufasiriinta qaar ka mid ah tafsiir yaa dooranay. summaduna labadaasay kala raacay wastakfiru llaha alla dembi dhaaf weydiista ina allaha alla kafuurun waa midkii dembi dhaaf raxiimun oo naxariista. faidaa qadaytum haddaad gudataan, halkana waxa weeye markay xajka gutaan ayay aabbayaashood ammaani jireen, markii miro inta laysugu yimaado suuqaqii furan yihiin oo meeshaasi wax walba la keeno oo gabay meesha intay shucaradoodii yacni nin alla ninkii gabay yaqaanay abtahanada intay isugu keenaan ayay odayaashoodii iyo nin walba qolo walba qoyskay ka dhasheen iyo odayaashkiisu ammaani jireen. annagaa idinka fiicano sana hebel baanu ree hebel ka adkaanay, annagaa idinka fiicano gabayaagii hebel ahaa baa naga soo baxay, ilaa wax kale meesha kuma hayaan iyada hayd baa halkana lagu tacliiqle. faidaa qadaytum haddii aad gudataan manaasikakum acmaasha xajka haddaad gudataan, acmaashiina xajka haddaad gudataan, fadkuru llaha alla xusa ka dikrikum xusitaankiinnii oo kale aabaa'akum aabayaashiin aad xusayseen, sidaad aabayaashiin u ammaani jirteen oo kale ilaahay u ammaana. aw amase ashadda mid daran dikran xagga xusitaan ama xusitaan kii aabbihiin ka daran oo ka fiican alla xusa subxaana watacaala, oo ku bedela xusitaankii iyo ammaantii awowyada ammaanta rabbi subxaana watacaala ay xusitaankiisa ku bedela. fa min annaasi dadkay ka mid yihiin man yaquulu qolo odhanaya kuwa odhanaya baa ka mid a rabbanaa rabbiganna wa aatinaa waxaad na siisaa fi dunyaa adduunyada na sii, ilaahu adduunyada wax na sii waxay codsadeen lama sheegin.
wamaa lahu, laakiin adduunka mar hadday codsadaan waa un adduun, wamaa lahu uma sugnaanin fi laakhirati aakhara dhexeeda min khalaaqin wax dheefa kuman, kaa adduunye un codsaday adduun buu leeyahy waa intii looga qoray weliba. Wa minhum dadkii waxaa ka mid a man yaquulu mid odhanaya rabbanaa rabbiganow aatinaa waxaad na siisaa fi dunyaa adduunyada dhexeeda xasanatan xaalad wanaagsan nagu sii, yaani nabadgelyo iyo caafimaad iyo diin iyo hanuun intaaba ilaahay isugu kaanada, waa middaas wanaagga la sheegayo waa wanaagga adduunyo. Wa fi laakhirati aakharana xasanatan ilaahu xaalad wanaagsan iyadan nasii waa jannada iyo rabbi oo wejigiisa la arko, waqinaa allowna ilaali cadaaba annaari naarta cadaabkeeda naga ilaali. Qolyana saasay odhanaya ulaa'ika kuwaas lahum waxaa u sugnaaday nasiibun dheef bay leeyihiin mimaa kasabuu oo mimaa shay ka mida kasabuu ay shaqaysteen, wixii ay shaqaysteen xaggiisa dheef bay kaleeyihin ama waxay shaqaysteen dartii bay dheef ku leeyihin. Wallahu allana sariicu lxisaabi, xisaabtiisu miday degdeg badan tahay. Macnaheedu waxa weeye markaad acmaasha xajka dhammaysataan dikriga rabbi badiya subxaanahu watacaala oo aabbayaashiinnii aad ammaani jirteen aad isugu faani jirteen faankii intaad meesha ka saartaan iyo ammaantii awowyada rabbigiin subxaanahu watacaala xuskiisa badiya xajka markaad dhammaysataan ama xuskii awowyada mid ka fiicanba rabbi ammaana subxaanahu watacaala oo ka daran. Markaasaa rabbi subxaanahu watacaala wuxuu sheegay dadku waa laba qaybood, qaybi adduunye unbaa uma xisaabsanba, aakhare wax la yidhahdaba jadwalka uguma jiro. Hadday ilaahay wax weydiisan iyo hadday waqtigooda meel ku bixin iyo hadday dadaal dhiibayaanba waa siday adduunye u gaadhi lahayd. Qolana waxaa isugu dheeli tiran adduun iyo aakharaba waa ku xisaabtamaya, si isu dheeli tiran bay adduunkana u rabaan, aakharaduna waa uga weyn tahayo adduunka agti adduunka aakhara uga weyn. Qolyaha hore ilaahay subxaanahu watacaala waa eedeeyey oo wuxuu ku yidhi aakhare wax u yaalla ma jiro, aakhare wax u yaallahay ma ay jirto. qolyahan dambena rabbi subxaanahu watacaala wuxuu ku tilmaamay waxay kasbadeene shaqaysteen bay wanaag ku leeyihiin, waxaa rabbi ay weydiisteenna rabbi waa siinaya subxaanahu watacaala. Aquu adduun iyo aakhara maa, marka qolada dambe ammaanan nebiguna salawaatullahi wasalaamu calayh ducooyinku ku ducaysan jiray bay ka mid tahay rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi laakhirati xasana. Sidaa daraaddeed diinta islaamku shumuuliyadeeda waxaa ka mid ah waxay isu dheeli jirtay labada nololood ee labaduba run yihiin, nolosha adduunyadu waa run oo waa dhex sugnaa, nolosha aakharena waa dhab oo way imaanaysaa, labada waa isu dheeli jirtay. Tanna dheeftaada ka qaado, taana dheeftaada ha dayicin, saacatan wa saacatan yaa xangalow, adduunka ha u gu inoo suufi duurgala ha noqon, aakharaha intaad yaan u go-ayaa intaad tidhaahdo suufi duurgala ha noqon oo adduunyadaadii ha ka go-in aakharan, ama macnaha waxa weeyaan adduunye intaas u go-do maaddi adduunye caabudo shilinka caabudo diinna aan warka hayni aakharana abeen u xisaabsanaynna ha noqonina waxa weye si isu dheeli jiran mid walba xaqay leedaasi wey macna sidaasaa lagaa doonaya oo diintu saasay isugu dheeli jirtay. Faidaa qadaytum markaad dhammaysataan manaasikakum acmaashiinnii xadkii haddaad dhammaysataan fadkuru llaha alla xusa kadikrikum xusitaankiinna oo kale aabaa'akum aabbayaashiina aad xusayseen aad ammaanayseen aad faanayseen aw amase ashadda mid daran dikran xagga xusitaanta xusitaankii aabbayaashiin aad xusayseen mid ka daran oo kale alla xusa. Fa min annaasi dadkii waxaa ka mid a man yaquulu kuwa odhanay rabbanaa rabbiganow aatinaa waxaad na siisaa fi dunyaa adduunyada dhexeeda fi dunyaa adduunyada dhexeeda wax nasii wamaa lahu uma sugnaani kaa adduunka uun alla weydiisanaya fi laakhirati aakhara dhexeeda min khalaaqin wax dheefa kuma lah. Waa dadku say u badan yihiin, mid macnaha adduunye tuuga haya mooyaane mid aakhara tuuga hayaba waa yari. Wa minhum dadkii waxaa ka mid a man yaquulu ku odhanayaa ka mid a rabbanaa rabbiganow aatinaa nasii fi dunyaa adduunyada dhexeeda xasanatan mid wanaagsan ilaahu nasii wa fi laakhirati aakharana xasanatan mid wana xasanada adduunku waxa weeye waa adduunka ilaahay inuu macnaha waxa weeyaan dadka baahidooda kaa kaafiyo, caafimaadna ku siiyo, caruurna ku siiyo, intaasoo dhanna waxa ka weyn islaannimo iyo diintood ku dhaqantood barato ilahay inuu kugu nimceeyo. Xasanada adduunku waa middaas wey, cilmi iyo camal naafica wey. Wa fi laakhirati aakharana xasanatan xasanada aakharana waxa weeye ayaduna waa jannada rabbi subxaanahu watacaala iyo ridihiisa iyo cadaabkiisa ka badbaadow, waqilaa allowna ilaali cadaaba annaari naarta cadaabkeeda allow naga ilaali. Marka adoo weel weyn wax ku tuugi kara oo rabbigaa ku baryi kara weelka layskula celiyo adduunye keliyata maxaad u baryi, maad weelka weynaysatid, ha la weynaysto weelasha ilaahi subxaanahu watacaala aakhare xaggeeda ha loo baso, dhankaasay nolosha abadigaa jirtaay. ulaa'ika kuwaasi lahum waxaa u sugnaaday nasiibun dheef ayaa u sugnaatay mimaa kasabuu waxay shaqaysteen ka mid wallahu alla yacni sawaab waxay shaqaysteen ka yihin bay leeyihin. Wallahu allana sariicu lxisaabi, xisaabtiisu waa miday degdeg badan tahay wey oo aan macnaha sugitaan lahayn aanan la sidhacayni wey rabbi subxaanahu watacaala. Wallahu aclam wa sala allahuma wasalam.